السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وهذا ولا ليال دود النعاوى وحن نقهد الدونا عبد الملك موسى عبدون وبأي قطب ذا نكون مشكول أيام عبد الملك موسى عبدون محال الله يستاه سيشر قريح لو هذا صحابته عبد الملك موسى عبدون محوح الله يستاه محال سوماليا ومقوي دي سوماليا هذا مقوي دي محال سوماليا لان المقصة انت اسال وايستا عبد الملك موسى عبدون وكل شيء وديغان دي سي دتكي سي وي قفنا دتكي سي ديغان كي سلوما دي دي كرا مرخا عقل حمدودا جاهل مدودا ايي تاسي او تهاي رنتي حقيق انا يتضير اولان قابو عواني اي ربان وحي وأنا فوق إسبان بابليشن كان ومدة جمهورية الصومالي الآن. خاصة إن كنتوا دتونا واحد كلا قدر في كلام مهم كه. هرت الصومالية هالكيم رئيسام هاي تاي. ما تاين إن شكون مشكولين إنه وهتين ومدة جمهورية الصومالي الآن. إن شو الدواء اللي دمان تين دخل يلا فان دلاسي شركة يلا بقى صحابته. إن الصومالية ما تاين. إلى مشكو مشكولي سوماليا هالكي مرسا سوماليا واحد مرسا كون سغال بقول كوبيا سوماليا واحد مرسا أفريكا هالكي يهوتن بيسي سوماليا واحد كترتا حالة آدي يا بكي مركا إيجا برارة دو تهي يا مشكول يا فان وقفر سومالي لاني أنا بعدين إنه قد يقول نقول إنه مشكوح إنه يجا وناج به تعبة ما دام هو إنه رش كده عين وقت جينا كلام مركب مناسب ما تهاي إنه إنه يكون مشكوح إنه هو إنه دنيه مثلا لو ده قد أي معاوي كده الدورنا ضد كنا ونشوق قبل إن قعمها تاجر يخي دور معقولة هي قعمها هتاجر يخي دور معقول يا أريكا نعيمة قرنة صدق هذا قطب أيه نكهة لدونا وياهي نسود وهذا ولا ليال قعمة سود تاجا عاوا برنامج كيدين كان ينسينا يا وياهي إن أبوان دقال نكاسان أيه قبنا يا أبوان سينا شركة يا برنامجك أبوان تقال
agoon dagaal waan ku celin doonaa, bal ninkaa ii eeg. Ninkaasi dhowr jeer buu igu yidhi waa ninkii ku eekaa isoo qabo salaan sare jirin oogo. Waaye agoon dagaal waan kugu soo celin doonaa, waayahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay mee ninkii, bal ninkaasi mar walba wuxuu dhaa war bal isoo qabo waa ninkii ku eekaaye. Waayahay mee. Waaye caawa barnaamijka fikirkiina. Ninkii meeluu ka baxay mooyi? Waayahay. Waaye bal ninkaa qayta caytamaya ee ay ugu qoran tahay Maxamuud, ninkaa uu diiday Bulshaawi Maxamuud. Bulshaawi Maxamuud isna blog uu soo qoray. Waayahay. Waayahay jeegaad. Waayahay mawduuc aynu ka hadlayno laga bixi maayo binti Yuusuf. Okay, binti Yuusuf soo gal. Waay calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal binti Yuusuf, janina uguma fiican tahay walaalo? Waa wanaagsanay walaalo. Walaalo horta waan idin salaamay adigii asxaabta qolkaaga ku jirtaba. Sax, waxaan kula socday xali tolaan aad u fiirsanayay lifekaagiyo. Deetana waxaan idhi ninkan horta dadaan title balahaynba title u samaynaysa. Sax, ummadan Soomaali, Soomaali afka Soomaaliga un barta iyada dadku Soomaali ka dhigsa. Horta Soomaali inaad ku soo dartaba dadaan Soomaali ahaynba marka horeba waad kula qaldantay. Waa gartay marka aad leedahay duqbilo iyo wax. Horta ka duqbilo layraa ma taqaanaa waxa weeyaan kitaati af Soomaali barto geerisa af Soomaaliga ku bartay. Waan gartay balaayada uu tiriyey magacyad u tiriyey. Horta magac keliya ummad Soomaaliyeed leedahay miyay ku jirtaa markuu abtirsanayo jin iyo jaan miyaanu tiriyey? Kablalax mucow waxaynaan shaqo kulahayn buu tiriyaa. Kablalax mucow xawataako maxay adeegtii waxaynaan war xawataakii waxaas wuu hagaagsanay waxa uu tiriyo adiga agara ka yaxyaxaya. Marka horta bal dad aan af Soomaaliga soo bartay Soomaalinimada waxa ku darin yaanu kumaba darin ba ma maana Soomaalima ma hadalnaa Soomaali ma aha dadkani. Kan la leeyahay borderiga la baxayna horta borderi nin ree Soomaali lahaa, borderiga caashiqu nin ree Soomaalilan ahaa. Allahu naxariistay ninkii aabihii jacaylku ahaa uu dhintay. Car magaciisa banaankaa ka sheego mabalahaba. Dadka aad sharafta iskaga qaadaysa ee teetalka u samaynaysa waa waxaa horta iyo kan kolba qabiil sheegtee afkii lo'do kala le. Marka waxaan ku leeyahay horta raggaas mar dambe adigu sharaf ha u yeelin, hana soo hadal qaadinba. Sharafba ma laha midnimo qaranta la sheegayana midnimo qaran wax la idhaaba ma jirto. Maxay hablahooda macow kii ka yaraa Soomaa duqulo macow kii ka yaraa bal horta waxa loogu yeedhayo aad u xagad Soomaali uga dhigaysaa. Hablahow haddii ay Soomaali yihiin waxaan ku ihi kun ba Soomaaliya lagu laayay Ethiopia. Waa gartay macow kii ka yaraaye maya iyagoo ka hadlaya miyaad aragtay ummadii oromadu xasuuqday ummadii Itoobiya lagu laayay iyagoo ka hadlaya arki maysid kuwii Muqdisho lagu xasuuqay ka hadli maysa hablaha yarre maalin walba bal ina yaro xiskeedu dhiman yahay ayo 10 nin oo askari fuushay oo Puntland dhexdeeda ayaa la yidhi xataa askartiiba $20 iska daa xadhig loo qabtay $20 looga soo urinaya. Bini aadantinimada xitaa kuma jirto noocaas dadka ka hadli waaya qof xiskiisu dhiman yahay. Ragga waaweyn ee ciidan isku sheegaya ka tegi waaye dadka ka hadli waayey baad adiguna doonaysa inaad teetal u samayso. Marka waxaa la siiyey kiniin la yidhaahdo Soomaaliland u fiirsa Soomaaliland baa la siiyey iyo dad aanay gaari karaynin. Marka horta waxaan sharaf lahayn sharafay noogu yeelin ta Cabdimaalik bay noqotay. Cabdimaalik nin la khalday buu ahaa. Sawiraan sawirka saxda ah u imika helay ahayn baa markii hore u muuqday. Sawirkii saxda ahaana imiku soo helay wuu markii hore qofka si mar kaliya wax isma wada tusi karaan. Marka hadday runtii uu soo helay
عبد المالك مرك هورنا وحيس لها شن صوماليات داي داي شنتي صومالياتنا داي سجل بطال على قوية شيبا ها إيه دبت شرتا وحويين أرتا يوغو محييهين أرتا واو داد كان إمكا عايتما مرول با مرك واحد عان سوب وده وداد كان نوناشا كرد عايت شيقيسو وحويين محي معو أذيركي يو وحويين مركا إيه هرتانو مركو إلي مركو يسوي الشيء يحس ده طول مدين سبيان مسواتين شلي شلي وي أمانيين وي شعلاين أفكي يا يكو أمانيين بمانتنا كو عايان وحكا لانو كو ما عايان محاد سومالي لان ونو سومالي لان ينو كرد شيني ويوغي مركا عقلو قود يروس مي إيريق أي سوقا تاني اللين من مقرن أي قلدن حدي أي مانتا كهر ليان أمدى Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Itoobiya dhexdeeda haday ka hadlayaan kuwii Muqdisho lagu xasuuqay haday ka hadlayaan kuwii xuquuqdoodii xitaa lagu duudsiyay gabdhaha yar ee lagu qufsanayo Puntland waxaan oran lahaa Soomaalilandna waa lamid ee ha hadlaanba laakiin qof baa la xiraya waddankiisii baa lagu xidhay dadkiisii baa xidhay dawladdiisii baa la joogaa maxaa uga 15 iyagii wax uga 15 horta yaab dhigaysanaya marka waxaan oran lahaa horta teetaladan aad diyaarsanaysaa adigu adigaaba u sameeyay waxaanay ahayn balaayadan magacyada jinkay tirinayaan horta habay nagu soo hadal qaadin bayaabay soo dhan waa la idin garanayaa xitaa yeyna is oranin bii haye miyeynaan inagu in qaladka yeelan karin dad imika 19kii maraya oo runtii nolosha ka dhacay oo taladooda aanay gacanta ugu jirin oo qaramada madoobay wax u soo qorqorto oo aan amni haysan oon iyagii heshiinayn oo federaal loo keenay miyaana ahayn totally inaan isku mashquulin ba horta waxaan kuu sheegayaa dad aan kula garaynayn inaad iska rab dhigtaba maaha amisom kuma ilaalisa adiga dowlada shisheeyana kuma taliyaan adiga ciidan baad leedahay ciidan ma laha iyagu maalin kasta ninba ninku ka xoog u yahay buu si bareer u toogtaan cidina u soo qabanin madaxdoodii baa guryaha loogu daadanayaan cidi ka hadlaynin nin madaxweyne isku soo sharaxay maanta guddoomiyaha xisbiga u cidama ka wadani xisbiga kulmiya ma ugu daadan karaan guryahoodii raggii istaafyadooda ma layn karaa may waxa ku filan ba warorta amisom iska saara laakiin toogtaynaysa guryahoodii galaysa baarlamaankoodii baa inta guryihii la gala guryahoodii dumarkoodii masquulaha ku jira loogu gelayaa horta dadkaas ay iskarab dhigin har cad inta loo galo amisom ugu gasho guryaha horta dhibaatada waxa keenay baa kuu sheegayaa dhibta waxa keenay waxa weeye walaal ma waqtigii riyaale iyo waqtigii cigaal waxaan imay jirin wadahadalkii lala galay isdhexgalkii bulshada ayaa horta sababay dhibaatada inta laegmay jiri jirin ictiraaf baynu raadinaynaa baynu nidhi ictiraafkiibaa soomaaliya inoo geeyey dad aan dowlad ahayn 19kii taagan nolosha ka dhacay ayaynu inagu ictiraaf u doonan miyaynaan inagu ka waalayn maya horta waxa weeyaan innaga waxa inagu soo jajuubay mataqaana madaxa inoo geliyey dad dangaara wata oo ah dowladahan afrika african unionka qoladan la yidhaahdo adigu afrika qoladan madaxweyneyaashan afrika ma doonayaan dowlad kale oo soomaaliya oo kursiga ku cidhiidhida oo saddex kursi inay iigad ka yeelato saddex kursi ku yeelashaan soomaalidu ma rabaan dabadeetana meeshan cidhiidhi afrikada ka timid ba ayaa innaga madaxa inoo geliyey oo isleeyihiin jabuuti iyo soomaaliya somalilan hadday kusoo darsanto aqlabiyadda inta u badan bay yeelanayaan soomaalidu taasaa horta madaxa inoo gelisa innaga oo layidhi bal idinku soo heshiiya heshiiskii layidhi adduunku idinka soo heshiiya anu qalad baaba haydin iyaga wax loo doontay in adduunkaa kale la doontay ahayde ayaa madaxa inoo geliya qof caqli laa la layidhahdaa in kula heshiiya caqli leh oo kaa soconaya marka horta iyagu marka isa soo xoreeyaan innagu ilaahay dankii 1000 sano ha maqnaado ictiraafka maxaynu u ogni nabad baynu haysanaa ciidan baynu haysanaa dowladnima aynu haysanaa kala dambeyn baynu haysanaa dastuur bayn leenahay ciidamo qaran baynu leenahay guurti bayn leenahay baarlamaan bayn leenahay maxaa jira bento yuusul ugu dambeyntii maxaa markaa inala gudboon innaga maxaa imikaanu sameyn innaga waxay nala gudboon waxaa la yidhi kabatolahad kabaha ka tulis horta kabihiisaa la eega dadkeenu wuxuu doonan in horta noocay yihiin aynu eegna dee
marka maxay ma keenay la gudboon go'aankii dambeeyay anigu caawa maayay anigu caawa waxa rabaa intaanu ka baxno Soomaaliland baa la neeraay Ingiriis baynu gumaysan jiray laba dal baynu nahay go'aan adag la qaato Soomaaliland in badan ba macaankeedii iyo dulqaadkeedii la arkay qadaal halala soo baxo wixii dawladnimadeen iyo jirtaankeenii madaxbanaanideen inuu soo faragashada amba suxufi ha noqdo amba siyaasi ha noqdo amba cid kale ha noqoto gacan bira lagu qabto xuduudaheena badaheena iyo haweenkeena aanu sugano ictiraafkeena inagu dhexdeena ka raadino oo inaan mar dambe inaan cidba u daba fariisan go'aamada dawladnimo aynu inagu leenahay ayaaban anagu ku raalli ku ahay ninkii iswaalayaan haysula dawladduna baawarkeeda hala soo baxdo ciddii ay iyadu danteeda u aragtana ha soo dhaweysato ciddii kalena gacanbir ha ku qabato midkaas weeyaan hadalku ha aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal waan kaaga mahadcelinayaa fikirkaaga saliimka ee qiimaha iyo qaayaha leh waana soo dhaweynaynaa cabdimaalik markaa maxaa odhan lahayd isaga iyo inanta niciimo qorona layda maya horta niciimo waa inan yaro way iska sida cabdimaalik u soo waayay arkay bay u soo waayay arki doontaa weli waayay arag baanay ahayn welina dee waa iska dhalinyaro dhalinyar nin yari baa leedintu geedka boodu tala ka bowdaa marka iyada lamaba yaabin aanu xataa waxban odhan lahaa in xadhigeed iyo waxan la isku qasaariyan la isku mashquulo mabayba ahaynba in la xidho kolle waa lasoo daynaya qof lasoo horta dowladda qof ay soo dayn doonto in marka horeba magac u yeeshaba maahaba marka anigu waxban lahaa cabdimaaligna de waa ka soo wayar maanta anu waxaan lahaa waddankiisii dacidi kama laha ninna waddankiisii cidi kama hor istaagi karto wuu qaldamay maantana wuu soo inkastuu samafalo aha marnaba aan laga maqal cabdimaalig anigu soomaali weyn baan taageersanay marnaba lagama maqal anigu nin reer soomaaliland aanahay qadiyadaana taageersanay mar walba wuu lahaa marka cabdimaalik qadiyadda soomaaliland inkastuu taageersana haddana samafal uu ahaa dee shan soomaaliyeedna wuu raadinayayo wuxuu islahaa dee shan soomaaliyeed isku keen laakiin taasi may dhicin maantana waxaan ulahaa cabdimaalik dhulkaagii iyo dalkaaga iyo hooyada iyo aabaha halkay kugu dhaleen wax la qab dadkaaga runtiina waa waad mahadsan tahay bintu yasmiin bintu yuusalmiya walaal iminka ugu dambeyntii waxaa muhiima waxaan ugu soo noqnoqday dowladdii siyaad barre ayaa sheekooyinkan bilowday inay saxafiyiinta macalimiinta abwaaniinta culimada ay qabato oo ay caburiso miyaan la odhan karin dhibaatay nagu keenaysa miyaanay ka wanaagsanayn in xeer laga soo saaro wixii qarannimadeen iyo jiritaankeedna soo faragashada guud ahaan sharci qabta oo dastuuriya oo mataqaanaa aan cidina cid aanay ka weynaan oon ree hebe loo eegin wixii jiritaanka madax banaanida haybadda qaranka ku xadgudba in tallaabo sharciya laga qaado haddii kolba shaqsi la xidho oo qaarna la cafiyo qaarna la xidho dadkii waxay noqonaysaa marka in cid gaara la taargidgaraysanayo inta muuno naciimo qorona iminka lasoo daayo dabeedna xukuumaddan cusubi go'aan adag ka soo saarto miyaanay taasi ka muhiimsanayn maya walaal waa anigan kuu sheegaya waxaan ku leeyahay anigu xataa inanta yar horta inaan la xidho raaliba kamaan hay meeshay doonta ha marto laakiin waayo dee waxay soo kordhinaysaanba jirinba laakiin dadka had iyo jeer ama saxufiyiintoo kale ama dadka dee dowladda saameynta ku yeelan kara qarannimadeena saameynta ku yeelan kara go'aan in laga soo saaro oo la yidhaahdo maanta qofkii ka baxay waddankan ee isagu iskii qofku wuu bixi karaa wuu tegi karaa xor buu yahay dee nafsiyan xor baad u tahay meeshaa tegaysid laakiin qadiyadaada haddii aad halkaa raalli kaga tahay halkan waxba kaama yaalaana ha ku soo noqon in la yidhaa iminka dhibta jirtaa waxa weeye walaal dhibta jirtaa waxa weeye siyaasiyiin badan oo xamar tagtay iminka xukuumaddii hore ayaa la cafin jiray wada halaq bay noqotay isdhexgalkii bulshada la furay wada hadal baa lala galay taasi waa ta dhiiri gelisay waxyaabo badan haddii go'aan adag lasoo saari lahaa waxani may dhaceen dhibaatada kale sii jirtaaba waxay tahay in mataqaanaa dhalinyartii aan la dhiiri gelinayn iyaguna way ka faa'iidaysanayaan si markaa dowladdii afweyne sababtii ay ku duntay oo kale innagana laynooga dhex bilaabo oo shacabkeeni la kala qaybiyohorta dowlad dhisan baa dadkaa duufsata dowlad dhisan ayaa dadkaa duufsato dadkaa kaxaysto maceenu lusha iminka dadka jooga wadnahay farta ku hayaan macaa waa lagu dili mabaraad qarxi dariiqa haddaad marta miyaad soo hoyan ayay ku jiraan nin waliba fartuu dhexda ka qaniinsan yahay bariiskay cunayan waxba uma taro
marka okay. iyagu taas iyagu waa kuwa laakiin teenu inay ku adkayso inay cafin qof dambe ayay ahayd oo ay qodobba sax ah soo saarto iyaguna halka warwar ku noolaadaan halkana ka dhintaan waayahay dadka qalad ba ayaa ka fahansan Soomaaliya waxay iska dhaadhicinayaan inaynu ka mid nahay oo ayna xukumaan lama marka innagana ictiraaf adduunkii kamaynaan helin shakhsiga innagayna matale ee Soomaaliya tagaa wuxuu uga dhigan yahay inaynu ka mid nahay Soomaaliya saameyn buu marka inagu yeelanayaa sidaa darteed Soomaaliland sugada Soomaaliland ma diidana wixii Soomaaliya aaminsan laakiin qofku wixii uu aaminsan yahay inuu halkiisa la jooga wanaagsan imika Naciimo Qorone xoog hayaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa ahayd farmaajo way tageen xil bay ka soo qabatay Soomaaliya aaminsan tahay Soomaaliland marka maxaa muhiima marka eeg sugada maxaa muhiima joog may horta ku dhameeyo waxaa muhiima horta mid aan ku saxo walaal ku dhameeyo waa kaaga baxaya waxa muhiima walaal ciddii Soomaaliya aaminsanay amba wasiir ka noqo amba madax ka noqo walaal Soomaaliyadaada la joog adiga oo Soomaaliya aaminsan oo siyaasad galay marka Soomaalina haddana dib ugu soo noqoto waxay ka dhigan tahay inaanay waxba ku kala duwanayn Soomaaliland iyo Soomaaliya Soomaaliya xukunta markaas ama been ugu yeelanaysaa iyagoo xukuumaduna sharci ka soo saaraya qofkii aaminsan Soomaaliya cidi u diidi mayse laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya halkaaga la joog dee waatan kuu sheegay walaal laakiin mid hortaan kuu sheego ninka halkan ka tagay Soomaaliland ahaan ilaan adiga kuma matale ee wuu shaqo tagay horta talabaad marka uu leeyahay anigu Soomaaliland baan ka socdaa way og yihiin dadka halkaa jooga ila waa dad adigoo kale inuu qofkani soo shaqo tagay laakiin maxay tusayaan beesha caalamka wax kaga cunaan oo dadkan laftarkooda wax lagu cunaa leeyahay waa Soomaaliland bay matalaan dadkani marka horta inaynu inagu go'aan ka soo saarno oo dowladda go'aan dee aan inta loo tago la yiraahdo dadka ugu faraha dhuudhuuban yiraahdaan go'aan ha laga soo saaro maalinba qofad eriyataan iska dhaafa oo go'aan soo saaro qofkani si aanu mar dambe qaladkan uu ku jiro aanu u gelin kii u shaqo tagay dee halkuu u shaqo tagay ha joogo ila wuu shaqo tagay adiga kuma matalo kumana matali karo iminka adiga kii taga iyo kii yimaadaa toona miyuu ku matalaa qadiyadaada miyuu bedelayaa shaqsiyan dee isagaa u shaqo tagay laakiin qadiyada 4 million oo dad ah shaqsi kaliya ma bedeli karo sax marka 4 million qofka odhanaya horta ka yeelaya anaa matala 4 million oo meel joogo sheekh iyo shariif bale ana metalika ka yeelaya waa nin wax ku raba laakiin inaanay suurtagal ahayn waa loo wada jeedaa marka waxaan u lahaa dawladdu go'aan ka soo qaadato qofka ay sidan oo kale u qabtana ha mustaafirsa wadankan ka mamnuucdo hana u mustaafirsa halkan uu ku aranayo dee eeg marka hore way naga been abuureen oo iyadoo shacabka Soomaaliland aan dirsan oonay dooran ayaanta xamar tagaan bay idhaahdaan ummadan baanu matalaa waa khiyaamo qaran waa been abuur marka labaad waxay xaqirayaan dhammaan wax la waxaynu qabsanay horumarka doorashooyinka milgada iyo sharafta aynu gaadhna bay xaqirayaan ay xaasidayaan waa khiyaamo qaran marka saddexaad waxay adduunka ka dhaadhicinayaan wax Soomaaliland la yidhaa inaanay jirin propaganda dacaayad iyo xaasidnimo marka horta kullu filmi cinda geel qaladka inaga lahayn waxay dadka caynkaasa in gacan biro lagu qabto oo talaabo sharciya laga soo saaro maadaama oo dhammaanba wixiini ay ka dhigayaan waxba kama jiraan anigu maya talaab gacantooda birta ah iyo waxaan oo dhammi waaba caana kula dega iska daaf qofka inuu laba habeen xabsi Soomaaliland leedii ku jiraba maaha diyaaradda ha la saaro waddankan ha laga mamnuuco dib haddii waddanka loogu arkana ha la xukumayno xabsi daa'im yihiin abidkii hawada arkaynin midka haddii la yiraahdo oo cafiskan lagu wada mar walba laga daayo iyo oday walba markuu soo dhargo uu leeyahay cafis ha la isiiyo waxaan ku wadi dhalinyaradu waxay ku arkayaan oo dabagalayaan odayaashan kolba mid la cafinayo intuu halka ka soo nacnacleeyo nacnacleeyo markuu retire noqdana oranaya cafis ha la isiiyo marka waxaan oran lahaa inta qof walba la mustaafuriyo ha la yiraahdo kansal baad ka tahay waddanka wax aliya waxaad ka tahay xuquuqna kuma balihid mana soo geli kartid xeerna la dhigo aan dowlad kastoo timaada dhaafi karin allah yicisag ummadda reer Soomaaliland maxaad leedahay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda iyo shacabka horta xukuumadda cusub waan
الدعاءين يا وحلاي هاي إلى هاي حلك ليدين إجمد هاي دين كاسترة وحكومة ولو عصب ولو وتر دقات صود وحلك الدعاء ذي ولي شوغان تذكر شعب كرير سومال لأنه محلاي هاي أول بيدن كان اعتراف في سن بعد سقطوبني هاي ركاكو سو جاردين مرغم على بعض هاي دين ودن كنا يدين كارديسان شري يدين كغير كين دافع أدون كأردنا يدين كو يدين إيه جيا وحاصردنا أدون إن عاوي ما ترتى إلهي بين عاوي اعتراف كان حق إلهي بينه كه الله ما داموا إلهي إن اعتراف صح الو اوكي وحنو مالينا يا قدام بنتي الو بنتي يوسر مالينا يا وفكي حيقان صحبانا يا واي هاي اوكي قفكي حيقان سوقه اوكي واي شافعي شافعي منك شافعي قرطة واي هاي منير منير جمال كان سوقته منير جمال سوق الواي هاي موضوع على قال لي انا كبح صاحبانك السلامي وكاق هذا صاحب سودو والله صعدت سوما هاي برنامج صاحب برنامج كأد بان الله صعدا مركورة أدي أد بان كو سلامي يا دقة الله يسلمك الله يسلمك سودو ولا برنامج كأد بان وش على هاي رنتي أد بان كو حرنا هاي وحن شو قادلك جرملك الله يعسك صح نوانا اكسن بات لمركا قوهر ايسا او في عن او آد وصبر بدان وحان دادك بلشادة كودة جيسين سوحان وشاقة مركا قوهر ايسا ان اي ساد وكلا النقضان ان اي ساد وكلا النقضان وادما سنتا نين آد وصبر بدان بات هاي تاريخ دادي بان دقيسر اي موقت صح نين ريسو مال لان وانا هاي ادنا نين ريسو مال لان بات هاي لكن تاريخ هذا مركان دقيسه مالنتي اد لايف كوتشي مركان دقيسه رونتي اد يا اد يعني وحان سري وانن ادق بان سري رونتي او دلك اد وجعل صح الهيها كعزيه مركو غو هريس امين ولا امين نو وانا اكسن بات نن اد وانا اكسن بات برنامج كا اد بانو للسعودي وحان اد وجعل الا كن قفو ادقو كلا حدي سومالان كدل لايد ما انت دلك و هو نقول لها دل آدو في عن كن أديك عهدي له الله صح ولا البرنامج هو للسعودي مركب مقع جمل أربعة إلى هذا جرمل كان دقنا هم وقت صح برنامج كذا هو للسعودي وحيال بدن بتكهد لسنة دي قبل دوين دي دقي سنة يجي دقبله وتكهد لسنة قرر ويد بند دقي سنة يجي دوغبلو نقف معها الصومالي الصومالي دور دبوس كدريا وحو الربائن وداد كوردن برشاد وردن سكو وضا كعيو نهاد الذي يسو معها النصيحة ما وضا موقتا لكن دادكو ما براروك سنة موقت صح دادكو ما براروك سنة وان داقيستا دوغبلو دوغبلو هاد الذي يسو حكمت مقول دويد بندقي السنة يي وحو دل عين يي عبد الملك علضون أيه عبد الملك قرط وانم بصلاة دي أو وانا أكسنه وحبو صارك صح وحكي لي أتلقوا دل عين وحويان ومحد فكر كياد وقبح ده الصومالي أو صومالي محد تغير لاده صح مقدشو أنا قلبت دوان تجي أيه دباتي يقرح مو ينوحك لكم تيران واقفت يوم مشاكل موقت اي عبد المالك وانين صوب بسلاده وانين رنتي اد واغلب بدل ما كان نكال ايغو ننحن ما صح لكن وحبو اوغادي مد لبات عبد المالك وحو كشقيا وفكر كيسا ضد قف يعني ميموريكيس وحكو شبنكر مترو واقفت
يسوي فكر كيس كوش قيا وحو عندي يسوي أركان بكوش قيا موت صح جورد ويد واحد عند جيسان يتقبله أفلقادين يا عبد المالك وعورنا يلعب ونقد عاي أي لعبتنا ده لعبت موت الصومالي ودم بلقي سوري سكر كذي قلقي مسوري سكر صدق بقول بابا لقى قاضي بس هو تراك كده كتيرة قاعدي تراك لابو وضع بس هو جوري كتيرة كم صو حضلا وحن أنا وحن سري جوري ما بدك جنبه ملاها بنانا ذو صحة هاي واتراك له هاي ده واتراك سوى جوري كسر حضلا مال عادي وري جمارك واقف مركا إنه عبد مالك وكتير سوى هذا ساسو سمي صدق بقول الدولار وح لقوف أنا ما رج وحبيب رج بدنا وحن أركيم وقتها يلا باتن كن صدّن كون ملايين رق دوني كده كتب عن قرن أيّا أو قلنا الشركة دن إلى يسا تيرد كسمين ريبرو مليون مليون دون مليون بقى كده كتب مليون دولار بقى بحده دون تكده كتب كلمة كده حاجة أيّ ترني أنا بقى كورتها نقول يا دون نقول يا دون وحوجه ريسي أنت تم بقى قربها تجين قريب حارك اللوضة اللي قسمي قلي تشيرين ملح ما يقولين شاح ما يقولين ان خضار ين معاي يبابور لو وضبه وين تنتم بيلا ساقاشمات كيبا وقور ريسي مرقا وقل خاني يلا وضم بقول دولار يبا لا ادي بورتي لا انا قو حاجية انت انقو هدير وقوي ريس ومالي لان هاي قود هاربا دمان بيلا سومالي لان و بيلها وقف حسن سومالي وقول البحسن وقول البحسن صح ملايين هتيب حيا وحبوا ما أركان يجو كوب بيايس مسيا قراريان إنك أي إنك وابتجو يا تو بختي ما تشليه ودقن أي كان دقن كيتوب يليه وأنا المه هو يدي ما تشليه حاس كيسة أيو كقر سنة يا مرون إنه يا مصروف في الكمسارنا كبردو يدا يستبريسة إن لا دكان ما منك صدق بقول الدولار كو أذن إنك وابن يا بيبا نندم بقولي يا صدق بقول الدولار بيقع توان نندم قلوا كان دخبيلو وحكسوتش إذا تات كان إسكبر اللي إذا أمبا متقنا عاد كإسكبر وصية براها يوحى تمشي تراجن وذاب اللوي هنكون ما دافو ده جوري ما دقنا يبقر لقضاء يبقو سارنمو مركا داد كان تاوانا إيا إيا قاعدين لوضاء بده واح كلابا لقا هنكيس يمي مريكيس واح كلابا قادك أنا قا مدى أمين إسا بقول كيو بقول عبد المالك باكر نرول في عن تقبلو إساقو مريكين جوري ده عبد المالك وانيم إساقو معدك تاي وانينا قول له إساقو عبد المالك وحان ركي قاعدة قروح بضان وطا أو عادي وود صعدة أو موقت هددكي حتى العقيد لو صدر سيد يوقي من ايوان عركانو وان موقت تتكلم ما حفر موقت عبد المالك صوماليو او دان بان قارين عبد المالك عبد المالك وانين اقول له افعاري بيو يقارنا دين تي بيو يقارنا شامعات بو ايو بكتين وانين اقول يهنا وانين سمفلاء وانين شهادة لسية شهادة دا اوو خالصا اي انسان نمد بلا ادا نمد لسية انا ميرو كاب عايدة كتيرا او درو ولا أول عجرة كذي صار لقى سو روري مشاعر فقادنا هي أن هو يدي وحترين ولا كي وحترين وبره توم تروق وسارها عبد الملك ميا لقرب ديك كريا ماي أربع كورجيس أنا صوص أربع كورجيس كان صوحة لنا أنك تبغ تقبله ولا يداد قاعدين بكوتة جرا كور ما هي صوحة ما هي صو مريخ كنا وين أوجنا موقت أنا كمريخ كفاهم بالبيتكن موقت واحد ربعين أنت جو إن حد بيش اللي حد بربعين المريخ كان عادم موقت آه ووضن موقت هاي أنا شقيتنا يا موقت هاي هذا شقسون وده جور لقى كرين مايو. عرب هادون نرجعي هاي نكن دوق بلو ولا يلا برا جور هكذا صعدوا مركز قاعد أبو سارين يتراجع. فرت ذات كان محي معه أذيركي وحو تريا مرتك. هاي. ما أنت ولا أبو تريا يا واحد صومالي بقى هاي. waxu qosla horta kan duqbilowga la ila kan kale ee bool iyo la ila waxan midnimo qaran isku magacaaba Soomaaliya gabigeedaba maba haba inaan hoos ku soo celino maxaa yeelay 2019 bay marayaan 2019 beelay isku haystaan ajaniba jooga
أمسون باحكمتا إيجاد باحكمتا دلكو دوك عانتو كمتشرو يجب أسكو مشغول سن نبض مهيستان بل ينسبة لغوية لأمياء دن تودو ما يخانان دلكو بيستغاشا كي مرأيا ونولوشا كوالا دعاي أو يجي سعونا يا نغو مرأينا 2017 ودونك الله تشان قادينا إنه إنو ديبسكو علي نورتو وقالدو إنه قابل شرف داعي نورتا أرتو حوية ورا الموقت هاي سومال للماتو مباهنا اعتراف سيوق روح بديهين الوان شو هرقسوني من دي موقت دورتر صح سومال للوح اعتراف لعضاء مباهنا سيوق روح بديهين قريها يكون شران يسيو ايجيجيين يدالكو صدور لسما يسيو يهين يأمانك يسردونك يسيعي دوسيو شقينيان رنتي وارن آدي آد لغيا بموقت هاي Soomaaliya oo kale imka maanta dibaato hadda Soomaaliya waxay ilaadeen konfurta moogta bariga hore laba dowladood baa la kala ahaa moogta hadii xaqiiq aan kaaga sheekay ana xaqiiq baan ku hayaa moogta qayb ingiriiska gumaysan jir waa wqooyiga qaybna talaaniga joogi sax reer wqooyiguna dad fiican yihiin waxaan ku gartay maalintii ay ilaadeen Michael Maryama ninkii looran jiray uu yiri ha ku biirina konfurta maanta anagu Soomaaliman doonaynaa aan ku biirnaa waa sax ah inaad ilaadin moogta sax marka dadkan reer qoyga waa dad Soomaali Soomaali jacal hawayaan Soomaalida aad bay u jecel yihiin qaran dumis maaha dadka reer qoyga aan waan arkay sax hadda qabiil leey jamaa qabiil lama nahay ga shakiye sax sax moogta sax xaqiiqdan aan ka hadlo aad iyo aad baan u jeclahay waan gartay dibka jirta hadda maalmaan waxa la isticmaalay xasad wax la yiraahdo hadda aniga aba isla yaabayba hadii qofku dadku haday ku arkaan ba marir qoyba tahay dadku way naxayaan oo waa wadnaha gubanaya aad iyo aad baan ula yaabay reer qoygu talo maxay ku sameeyeen baan shee dadka sax imika anigu in ka soo qabiilkayga aan sheegin laakiin qaar yaqaano kala marka la soo weeyo hebel waa hebel hebel dadku way naxayaan ba marir reer qoygu ma reer qoyga aad baa looga naxay anuu arrinkaas aan fahmi waayay saaxiibow arrinkaada ku sheegaya arrinkaas horta waxa weeye horta dadkan naxa dadkan naxa sida dadkan naxa qiraya inagu waxaan iska nahay dad iska daacada wax loo dhacay iska ilowna waana inta Ilaahay nagu guuleeyay maanta adduunka kaga mid noqonay iyagana waxa dib u riday waxa weeye uqdadii iyo naxligii bay wali caloosha ku haystaan marka midyeenaan ilaawin dadka waxan sameynaya waxa weeye waa kacaankii siyaad farxu weey waa dadkeenu ka adkaanay waa dadkii ma taqaanay inuu wadada ku ridnay halkankii iyagu halkii uun bay ka wadaa waxa ay gacan iyo cudud iyo ciidan ku waayeen marka waxay rabaan inay afka ay nagu la dagaalamaan dacaayad propaganda ay saxiibow dadkan aynu sahayna waa ayo dadkan waa dadkii halkankiina ma dhamaanin cadaawadii iyo naxligiina way wadaan si kastee ahaatana waqti bay sugayaan ay haddana dhibaato kale inoo geystaan mar walbana waxay ka talinayaan dhibteenay ka talinayaan marka waa taa tamaanta dhibaysa ee habeen iyo maalin bay u taagan yihiin dhibaatadeen waan ogahay waan aad iyo aad baan la socdaa dhibka jira waa la socdaa anigu waxyaalaha iga yaabiyay oo cajiibkan la daala dhacay waxa weeyaan hebel qofka haday maqlaan ba qofku waa reer qoyi dadku maxay la gubtaan oo Soomaalida kale maxay la gubtaan hadda waxaan tagay Nairobi baan tagay boogta hudeel baan ku degay waxa lagu yiri qolo waxaan ku tagay qolo ogaadeen ah hotel ay leeyihiin sax qabiilkee tahay baa lagu yiri aye markaasaan ku dhigay qabiilkayga maxaad ku falaysaa lacag ma doonaysaa baan ku dhigay mise qabiil baad meesha hotel ka kareysatay sax maya qabiilkaaga noo sheeg baa lagu yiri aye waxaan ku dhigay qabiil haddaad rabtay inaan qabiil idii sheego gabadh hudaalka ka shaqeyn jirta ogaadeen maan ku dhigay gabadha ugu daraka bacdi markaasaan qabiilkayga idii sheegaya waa ninka hudaalka iska lahaa aye maalintii uu aamusay baa iga aamusay aye hay marka waxa weeyaan luqadaadu haday noqoto afreer qoyi
aadi aad baa loo shaksanyahay hadii uu afuqooyada dadku hadasho waa laga shakiyaa waa aadi aad baa moogtahay soomaali waan arkay beentu waa xare ilaah baa naga sareeyay moogta sax haddii aad luuqadaad noqoto af reer uqooyi waa lagaa naxayaa waa la argagaxaya anigu waxaan garan waayey dadkan waxa lagu sameeyey ma dad baa laga laayey maxbaa lagu sameeyey anu ma garan karayo cuqdada intaa leg waa sidii aan hore u sheegay dadkan iyagu weli halgankoogi way wadaan waxaanay isticmaalaan qaabkii yuhuudda waxa weeye isagoo walaal kule ayuu haddana rabaa inuu hoosta kaa xiiro kumana soo badheedhayo waxa weeye waa muquur dhabarku muuqda soomaali baan ahay walaalaannahay buu kuleeyahay haddana wuu aarsanayaa hoostaasuu dagaal ka wadaa marka mar walba inaynu inagu aynu ogaano warkani dan soomaaliyeed ma wado oo isagaa soomaali kala dilay soomaali isagaa halkaa dhigay ilaa lixdankii isagaa koonfurta soomaaliya ka telinaya midnimadii isagaa burburiyey soomaalinimadan maxaa ku hoos jira soomaalinimada waxaa ku hoos jira inuu yahay kacaankiisii aad bartay inuu weli cadaawaddii qabo inay cuqdadii iyo ciilkii ku jiro inuu aarsanayo oo rabo inuu soomaali kala dilo shaqadiisii dhammaysto boqortooye iyo state ka dhex sameeyo dhulkii soomaalida marka horta taayinaan ilaawin inagu maya waa run horta somalilantu mid bay ku fiican yihin oon ku jeclaaday sax haddii lasoo weeraro dagaalkay aad ugu fiican yihiin oo dhammaantood way wada dagaalamaan waa dad xagga ku fiican yacni xagga qaran difaaca sax midda xigta saaxiiba waxaan kuu sheegayaa gabadhan la saddex waday ee la buunbuuninaya naciimo la leeyahay amba abwaanada gabadha horta maba jeclaynba inay laysku mashquuliyo amba somalilantu ay xidho aye waayo gabadhu waa gabadh magac raadisa ma ogta aye dad waxaa jira ma ogtahay meel yaroo gaaban wax ka eega ma ogta oo yacni fikirkoodu aad u gaaban yahay sax oo moodaya in yacni meel amba xamar oo la tago in magac lagu helayo sax iminka anigoo somalilander ah amba qabiilka amba reer uqooyiga kasoo jeeda xamar waan tegi laakiin mabda'aygii somalilanta ma bedelaya ma ogta sax laakiin qof reer somalilan mabda'aygii baan bedelayaa idi oo saasaan u socda waa qof ma ogtahay magac raadisa weeyaan ma ogta sax oo amba wax la yidhaahdo hadda dad waxaa jira ku shaqeeya wax la yidhahdo laaluushka oo ma ogtahay si loogu soo diro dalkiisa hadda gabadhu waa gabadh yar laakiin gabadhaasi waxaan rabay inaan kaliya weydiiyo gabadha naciimo la leeyahay hal laba kelmadood baan rabay inaan weydiiyo adiga laftaada mid baan ku weydiinaya gabadhaasi horta miyaa la qabaa ma gabadh la qabaa mise waa gabadh free wallaahi horta niyow inantaasi waa inan walaasheena sidaa uma ogi iminka laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye dadkeenna innaga reer soomaalila dadkeenna reer somalihadalkan kaa dhex galo kelmadda waxaan kuu weydiiyey waxaan ogaa nin baan ogaa moogta reer uqooyiya aye gabadh majeerteena buu qabay aye gabadhu maraykan bay deganta aye gabadhu mar kasta waxay u ololeysaa somalilant aye waa gabadh majeerteena marka dee waxaanse malaha gabadha waa dumaro malaha gabadha waa la guursada marka maskaxdeedii waa la bedelay baad sidhi anu moogtahay gabadha naciimo aye waayo dumarku ma ogta ninkii guursadan bay la mid noqdaan gabdho badan baan arkay oo sida ninkan gabadhan aan kuu sheegay nin waxaa qaba reer hargeysa ah oo maraykanka degan gabadh majeerteena buu qabaa mar kastana waxay u hiilisaa somalilanta waa cumar maxamuud gabadhu waa gartay dhibaatada jirtaa kuu sheegaya soomaalidu way isdhex gashaa ganacsi baa ka dhexeeya waa inan iyo abtigi ilaa jabuuti ilaa kililka shanaad ilaa nfd ilaa soomaaliya ilaa somalilan sax innaga boqolkiiba boqol dadka soomaaliyeed way nala dhaqan yihiin way nala ganacsadaan way nala degan yihiin
kacitiya ka imaadana ma buunbunino ma nidhaahna kirirkii shanaad baa nala jooga kajabuuti ka imaada ma buunbunino ka n f d ka imaada ma buunbunino kuwooga soomaaliya ka imaadana jiniyns waxay yihiin ma buunbunino dhibaatada jirta waxa weeye iyagu inay yihiin dad cunsuriyiina oo cuqdad iyo naxli ka buuxo shaksiga keliya somalilan ka taga amba inan ha noqdo amba inan ha taga ee amba u shaqo taga amba dana kale u taga waxa cirkaas mariyaan adduunkao dhan bay ka raaridaan waxay ka dhigaan qof somalilan cadow ku ah siday noo kala diri lahaayeen marka taas waxay ku tusaysaa aragtidooda gaaban iyo maangaabnimadooda shaksi yar baa u tagaya oo wax alla wuxuu inaga saameyn nagu la yaanay jirin shaksigaasay buunbuunayeen weligoodba dee waa inagoo iminka haddaan iminka hargeysaan jooga ilaa milyan iyo shan boqol meelahaasaa ku nool caasimadda milyan iyo shantaa boqol waxaa laga yaabaa shan boqol inay koonfur soomaaliya yihiin britoola haddaan facebook lifekayga intay meherado ku leeyihiin inta ay haw ka hayaan aan la dhex maro waa walaa cadadna walaa xasabna sax bal haddaan buunbuuniyoon idhaahdo soomaaliyaa soo guurtay oo somalilan bay noqdeen ka war dee waa cajiib marka horta iyaga ayaa gu noqday ducufa oo hableheenni kamaradaha suuliyada kaga duubaya oo fadeexad iyo probaganda wada oo shaksiga yare u taga buunbuuninaya laakiin inagu gob baynu anigu arrintaan la yaabay arrintaan la yaabay moogtahay cabdi arrintan la yaabay cabdiqaybdiid oo shaqo ku maqan markii lagu dhacay gabadhiisii oo meydhanaysa suriga ku jirta isagaaba sheegayba jar muxuu ahaa guddoomiyu isagaa sheegay moogta gabadhiisii oo suliga loogu galay barka waran waana wax ceeba moogtahay qof dumar oo haween in suliga loogu galo way yaqaanaan dhaqanka hadday doonaan kamaraday ku xidhaan dadkan dhaqankoodu aad buu xun yahay aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa qaali munir jarmal kalyalaa baan ku leeyahay maasha allah tabaarikallah waa markii iskugu keen horeysay ee aynu arrimaha aad igala qayb qaadatay barnaamijka barnaamijyada waynu wadi doonaa dad badanna gacma ay soo taagayaan kalyalaa baan ku leeyahay walaal baraadar waad mahadsan tahay runtii aad iyo aad baan kuu taageersanahay nin wanaagsan baa tahay waxaan kugu taageeray adigoo dhibkii soo maray haddana jacaylka dalka aad u qabtid runtii maanta adigu maanta waxaad u qalmaysaa waa madaxweyne in lagaa dhigo bis inaad dalka madaxtinimo lagu waayo lifeka aad baa lagu taageersan yahay adigoo dhowr iyo toban midi ku jira ayaa kumanaan qofi comment bixinayaan oo runtii aad iyo aad baa lagu taageersan yahay ma ogtahay marka waxaan ka mid ahay qolyaha ku ololayn doonta muxuu ahaa somalilan aad madax ka noqoto waana ku garab geli doonaa taageeradaada iyo somalilan jacaylkaaga weligaa hasii daynin waa iga talin nin weyn ha ma somalilan waa waddankeenii waa ciiddeenii hooyo waxay ka dhigan tahay nin hooyadii ku caasiyey ninka waddankiisa diida waana fududaanaysaa inuu diintiisa bedelo qofka bini-aadankii waa inuu mowqif lahaadaa waa inuu go-aan lahaadaa waa inuu mabda' lahaadaa waa inuu fishan lahaadaa waa inuu aragti lahaadaa waa inuu meelu ku dheganaada sax iminka bal dhibaatada cabdimaalig iyo naciimo qorona haysata eeg qofku marka uu mabda' leeyahay xitaa laguma caayi karo meel lagaa soo gelayaa ma jirto haddaan maanta sagaal jeer isbedelo mar kili shanaad sheegto mar nf d sheegto mar soomaaliya sheegto hadda dee waxaan ahay markaa hadba diinta cad kale hadda walaalo nin aan waxba ahayn oo doqbalow la yidhaahdo ayaa cabdimaalig oo nin moogtahay la yaqaano wax ka sheegay maanta waan yaabay ma ninka saddex boqol oo dollar yidhi saddex boqol oo dollar midda labaad beentiisa weyn inuu lacag u dirin baa laga yaaba de muxuu diriba waxa laga yaaba hooyadii isagoo xaggaa jooga wax lagu aasa oo kafa loo siiyaba in la waayey ha cabdimaalig iyo duqbalo isku mid ma aha dad isku wadamida ma aha waa niman kala sarreeya waa niman kala aqli badan cabdimaalig waa nin weyn oo aqli fiican leh ma ogtahay marka saaxiibow aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiibkay baa tahay barnaamijka halkaasaan kaaga baxayaa mar kasta waan ku taageersanahay lifekaagana aad iyo aad baan ula soconayaa mar kaste sidaa u ogow allaayo cisag walaal kaliya marka naanaysada muller baa la idhaha saa iyo ogow
اوكي ولال اوكي ولال كل يلا بان كلاي هيا لا يعسك هيا سوق بان دونا مركا سي هاي قف اللي بفكر كيس يا ركيسة حرب ويا هاي بلاد كنا وكل فكر دوين يهين وان اد بان وهم بليانا يا تنمية نستاحو نورا ويا نستاحو ويا هاي نستاح يوسف بان سوق بتاي ما دام وين خاص سوق اللي سوق نستاح يوسف هاي البرنامج كان كهالين ويا إني نادي بقول نقول إيه أيه نستاحو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا أبو هرطة معانا ذي نصوم علي حاسد واي أنا مغدش يكون سو جيدو وحاسد نيقو إحنا ما أركنه ما حاج ريسا وحلا وضع والله برنامج كو متلقى لنا إنان حاسد نمي وحكا دوضنو ما نتشعلين أنو سكو مشغول إنو داد كوب يساقاشن كي مرايا أنا قونا وحن مرينا توتو سنايدين إلى هاي دبعت ده كسران ولا النهاية إن الوقت جالس كقولوا بنمشي علينا دهن تودي كرمواي. ماي دب ماله هرت فير إيجي جواب وحياله كويدين عصدة عدن ما عصدة الصومالي ما سنجيد الصومالي ما واسح. الصومالي ما دوا سنجيد ها وردلاش. ها أنا دهجان هرجستن وانصار أركي مقدشنا وان أركي وانا وكل شباب. مبنت. وحن النعب او غير مقدش اه مجران هرطة كلا سارة ضدك او افار قبيلي استياش اه انا كلا سارتين ورير هرقيسة داتين رير مقدشو افار قبيل ما يقانان صومالي ده نم اسكمي ده اوتهاي كي دقن بوساسو اي كي دقن هرقيسو مالك استهد دقن هذان مت اينو يهين انا بعدو نقول ايها برير مقدش هدانها ما قراتي صح أنا ضدك هرجيسو جوجنا سنجيد أهان وابدأ بس أنا بدل الشعب نقد الحس أيك أنا محب نقد إكتام إسرائيل عمل نوفوجي أنا ما فهمت وين قرتي مارك ضد أديك عاد الله ما أنت روح أنا هدا أركرر سومالا كسوج سومالا قبيلات بدن أدقن أو سيد رير قبيل كو أو مقدش أدقن أو كل حتى لف كم إذا أدقن مارك أركروح رير سومالا إيه محان آمن سنها إيه عنيقا ودد كاكتا شي إسكو مت إنا يهين وقرتي مركا إذي محالة هذين محالة ده هاي قداد وينت دد كان وحما قارتاد أقلي قال لهان هورت دد كماشي جوغ أقلي وليل ودد كصومالي كوب صوما ملواي مفانت أفارق بيليستان ما محالة دد كابضان إيه بيد داد بويكو قادان نيوان كويسي جيد بذي صومالي كمسو جيدان إلاو مي بوساس دقنادان إلاو رب رحمانو مي دقنادان هرقيسو عناقنا لما دادان صدو ما قراتي هاي دادك واسي جيد وين هاي والله مركز دواد دقستا محاك حوما هناكيس أنا قوط دالشو وذاقنو إنا ماني كستا أنا عايسين رير هرقيسة داتهين أنا روح إساق أكتب أنا نستاحة والله روح إساق أكتب لغم عايكرو أو روح إس أو كلا صومالي كلا شيكت أكتب مكو عايكرو ليقا إيدان قناعي واي إذيك بلا دمير أو نقاطين أو واي أكتا وطن كان مركن يقولو سو دولاي أنيق مانا دلنين ناكيس والي إيشيغي هو إذي ويديوهي صح متاحا صح واي نينك أوقوه ريو دا مدوقين أي رير كوكسو جيدوه تقاني ما فهمت؟ أيه. مارك ولالو أنا جا علنا كبلوجا نقول دلة. محل ده هاي إذا كانت لنا محانو جرع ديوان ميت جرع دين هل يي لين هاي مضح لين هاي أقويانا لين هاي هوينا محل ده هاي ننحن إيه ننفع وكجرا سيد بيل حصام عليه ذو كله. وين قصدي؟ مارك ضد كضد ولالة هواي. سومال لان حال بيل مدقنو سومال لان حال بيل مدقنو محاد دقن إساق عذيك كتلاتا شيغي سو هرقيس دقن دقن كوفر أو در عدالة دحايو دقن معاكو صوحار سوماليو نم وادد وادد عشان إن قبيلات لعايو هر تقالة ديكو تحاي نوانك رقان أو مانك استسوغلاي بل إذا رجع إن قبيل إسلامات إيه عن قلة ذي بكو تعب محي قلة أو بكو تعب دنت نكست دنت يسينو كله ولا أنا مقدشة ولا شيء هرجسنا إن جو أذواج على حد أنا جن نعسه إلى أمر الرحمن
صحيح هذي اللي ده أضطر كعد كأقاب أنا ككو يورو بدجنا لذرنا أنا دجنا أنا كو كه أو نيع ذناي هذي عد لقاب ما قرأت ضدك ولا على هذيب كود لقوم فرحة هذا ما أنا ذا قرحة كصعود مقدسة والله ما أنا أركن إيه ولا الكيو هذيك ما أنا أركن وعمل وين سديدي يطون دك ما وعي وعمل قروح بدن وعمل هذا أركت أيام بس ما أها طول حن ما أها يدك ما وعمل سومال كمبلات يدك أنت واي ولا الين نستح ومهسنت هاي وحليلي شنبر ولي بعد كذا عذاب على خوف ولي بنا ركتي سوين تتعاون بوحد الله إن مدى نسلف هالنا ولا إن هرت أنا وخاتيان بنا تاجنا حقيقة المركان ولا مركان رون لقى حظه إن مركان ولا نم مقدش قر أحبا كده عيي يا قبائل لا كلا قيب سن نجمع هنا نودين فانينه نجمع أنا هنا نودكو ورسنينه تيس بدريلا توكلو كدرن ورهرت أوضة سيدا ودعمين بالله كلا قراي ولا ليالو dad baa dhimanaya maalin walba dad baa barakacaya ciidamada janiba meeshii jooga Kenya iyo Ethiopia dhulki qabsaday een horta tiin hoosta taala bal dhameeyo bal calankan buluuga iyo ma taqaana Soomaaliya markad ku heshiisaan idinka oo aan xil gaar ah iska saareen midnimadii iyo Soomaalinimadii ilaa walaashaaba maalin walba dhimanaysa hooyada baa dhimanaysa ciidamada Afrikaana jooga dibaato badan ba meeshii ka jirta war bal horta meeliba meel bay ka horeysa waxba waxbay ka xaq mudan tahay midnimada Soomaaliya horta ha tanbayse horta fiiri midnimada dadku musaar horta fiiri sugwala aku dhameeyo wal qali bal horta dhigan iyo dibaatada socota xaliya anaga nama weydiisaan oo nama tiraahdan walaalayaal oo kale waxna la qabta sidii iyo idinku aad Soomaaliyo dhan wada xukuntaan dawladda yar ee qaramada midoobay soo dhistay ee shacab dooran ee ma taqaana fila Soomaaliya soo fulida ayaa waxaad ku sheegtaan madaxweynaha ciidamada dooran waa la doortay abow baarlamaan aan oo doortay aan ku dhameeyo caawa dhan baa ku dhageysanay walaal aan ku waan kaaga bixi doonaa ayaa waxaad ku sheegtaan inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay horta Soomaali markay noqoto waad qaldan tihiin Soomaali oo dhan markay noqoto waxay noqonaysaa inta magaca Soomaaliga ku abtirsata shanti Soomaaliyeed bay noqonaysaa kilkii shanad Ethiopia ka mid noqday NFD Kenya ka mid noqotay oo farmaajo may dooran mana tagi karo Soomaaliland koob iyo sagaashankii bay iyadu wixii dhameysatay Djibouti ka mid maaha horta taa waad ku qaldan tihiin farmaajo garow ma xukumo Kismaayo ma xukumo Galmudug ma xukumo awoodiisu waxay dhaafilaada fila Soomaaliya markaa aan kaaga baxo muhiimadu waxa weeye war horta dantaada garo awoodaada yar intay leegtahayna horta fahan maxaad qaban kartaa xamar suuqa bakaaraha nabad ma ka dhigi kartaa kooba yahay nabad kooba nabad yaa u diibe fiiri horta abow adiga Yurub ku noosha darisana Jarmali iyo Holland way saaran yihiin ifirdeya Jarmal taga ma aku way ka qaldan tahay inuu Yurub kuma noolin dhulkayga oo yaa ku noolaa haddii Soomaaliland aan joogtaa waan ogahay Soomaaliland aan joogtaa oo maan dhibeeto lagu xiray waana laga soo daaxariga waa kula socdaa wiil walaalkay aad tahay oo Soomaaliyeed Soomaaliyeed markaa ku dhahay sinjiid Soomaaliyeed waay oo qabiilka Soomaaliyeed waay deegaanka ma wadi saa u fahantay maxaan ku leeyahay xamar nabad way tahay walaal wadanka ku noolnahay Yurub markasta qarax uu ka dhaca wadankan jooga ma ahe maxuu ka dhacay meeshan la dhahay Faransiisko ka dhacay Ingiriisko ka dhaca meel kasto ka dhaca Muqdisho waa meel dhisan oo bilic ah wadan Soomaali oo gaarana ma jirto horta hana in la iska day masarka horta ma fiicno walaalkaana lama xaasido Muqdisho waa meel dhisan alxamdulillah ciidamana way loo dhisay madaxweynahanana madaxweyne Soomaaliyeed waa la doortay shacaba doortay farmaajo Allah barakeeyo ani Muuse Biixna Allah barakeeyo waa nin Soomaaliland kumo waa baasatahay aaninana madaxweynahiina lama caayo mabaan aad baad baasatay waa ku dhiri gelinaya halka ka sii wad baan leen horta waxa sidmin la yiraahdo ma jirto farmaajo 180 xildhibaan oo qaramada midoobay iyo wadamada shisheeye ay lacagtii bixiyeen ayaa horta qulmido ku soo doortay doorasho waxa la yiraahdaa waa one man one vote
waa one man one vote qofka muwaadinka isagoo xoreynta sanduuqa dulka way dhacdaa laakiin afrika sax uga dhacdo way dhacdaa kenya waa aragtay fiiri kenya waa aragtay afrika afrika walaal sax ugama dhacdo doorasho maxaa uga dhacdaa qabiil iyo maxaa uga dhacdaa xoog eeg aan ku dhameey raalli ahaa waan ku dhageystay ciidan baa noo dhisan baa tiri farmaajo waxaa ilaaliya ciidamada afrikaan oo amisoma askarigiinu konton dolar ma qaato konton dolar sug walaalo askarigiinu konton dolar ma helo ninka afrikaanka amison ee wax alla wuxuu ilaaliyaana jirin ee shacabka kaaraha marsiinayaana $1,200 buu qaataa 10 sanay joogaan muxuu ku qaataa $1,200 waxaad garan weydeen war askarigana muxuu idiin qabtaa horta maxaa nagala su-aashaas ku sheega jawaabteeda ma ku siiya iga dhegayso waxaa nagala celiyaa cadowga soomaaliyeed oo al-shabaabnimada tee noogu soo baheystaan oo inayna qarxiyaan ee rabaa oo nabadda noo diidan ma fahante maxaa markaa ciidankanaadnagala celiya ya ciidankaagii meel walba dhalinyar soomaaliyeed oo bilaa camala jirte woo ii dhisaya ciidan ciidan maanta soomaaliya oo ka dhisan woo ii dhisaya ciidankeeya ciidamaka amisona way ii joogaa wayna iga bixi rabaan saa sheekada aa ku maqashe oo way naga baxeen meel kastana way noo dhisantaha dowladdeenana dowlad rasmi ah waay oo wadamaka adduunka la tartami kara farmaajo madaxweynaha trump oo la tartami kara ma fahamti ma garatay ha iga qanaaqin ani farmaajaada ku reer mii haystii naagta farmaajo ku tahay way fariid baa tahay qalbi baad haysaa wad waa haysa moraale ilaahay farmaajaorka fiiri maxaa la dhahay madaxweynahaada waa la adeeca ama ha xumaada ama ha fiicnaada ma garatay ya madaxweynahaada adi haddaa jeceshaa muuse biixi ani madaxweynehay farmaajo waa jeclahay allah karaameeya ma fahamte ya muuse biixin waa nin soomaali waa nin madaxweyne somalilan eh qalbi maaha wallaahi billaahi adiga maana soo arkin horta fiiri ninka hadoona oo dal yaqaan ahayn oona soo arkin waa inaad soomaaliya tagtid oo soo aragtid oo soo dhex martid waay go fiiri adoona qosin horta horta hal maadaa ku sheega fiiri halsi hal talaad ku siina ma iga aqbalayn hana isdhihin naag waaye ama gabar waaye ha isdhihin hal talaa ku siina oo walaalnimo iyo muslimnimo eh soomaalinimo iskaba daayba ani soomaalinimada waaba necbahayba hal talaa ku siinaya ani naag ladarnaan ah hadda basaboora wataa soomaali shaqa ah ku leeya ma jirto ma fahamta dadka meelaha kasoo qeelqeeliyana soomaali ma aha badi waa dad baasaboro wato waa dad dadka isku diro waa dad rufyaamiin ah oo qabiilaadka soomaaliyeed inay cayaan jecel ani wax qabiil caynaya waa kasoo horjeeda meel kastay joogaan ama soomaalia ha ahaada ama soomaali ha ahaadaan duliyaal waay qabiilaadka muslimka ah ilaahaya karaameey siiba soomaalida ilaahaya karaameey ma fahamti marka hal talaani siina walaalaheena somalilan waani jecelnahay nima necbi ani wallaahi inaana been kuu sheegay ruux somalilan ah waa jeclahay markaa waddankaa joogna wax kastana meelaha lagama sheego oo dad badan oo maxaa arkay oo reer somalilan oo xamar wallaahi bilaa tallaah aa xaafad xaafad uugu sheega soo ilaahay iigu ogyaha waay oo alla iigu ogyahay reer soomaaliya haddaad tihin anaga waani jecelnahay gaar ahaan cidda reer xamarka oo muqdisho u dhasheen way faha qabiil ma sheegaya hoos hooseeya kuugu sii dhacaya marka waani jecelnahay walaalayaaloo idinkan hana caynino xaasid hanugu noqonin idinkoo la jecel yahay oo dad fiican oo anagoo iswada jecel oo soomaaliya aan nahay oo cadowga iska celi karna oo geesaha noogu jiro aan kala go'ne cayda iska daaya
way walaal horta wax ay ma jiraan ninkii ku qaniinayna waa la qaniinaa hab 24 saacadood baa baraha bulshada naga caaya hablihii baa la caayaya ee waxaan meeqaamkayga ahayn baan lagu dayaya inta waan iska dul qaadanayna way dhibaateysiin baan leenahay een dhibaatooyinka jirta waxa weeye shakhsi Soomaaliland kamid ayaa xamar tagaya sanad buu baraha bulshada haysanaya qofkaasi maalinta uu hargeysa ku soo noqdana ayba loola soo fariisanaya tusaale ahaan imika Cabdi Malik Muuse Cabdoon iyo Naciim Qorane dadkaas reer Muqdisho ma ogtahay reer Muqdisho uma dhalan dadka markii oo ruux Soomaaliland oo xamar imaada ka hadlo Muqdisho uma dhalan weligoodna ma arkin mana ka hadli karaan Muqdishada ma hadli karaan ma garatay wallahi waa runta taas aan been ahayn dadka inta badan ka hadla waxay ka soo jeedaan garowe een waxa marka nimanka aad u qiimeeyay makaynamada yar qiyaad markan meesha ka dhaxadlaya badanaa dadka reer Muqdisho wallahi ma aha waa dad isku dir wada oo Hargeysa iyo Muqdisho rabay inay cadaawad dhaxdhigaan marka dadka yaa la isnacsiinin maxaa la dhahayna dadka idinka hadaa oo go'eesina oo dowlada suubsateen alxamdulillaah waa nigula aqoonsan yahay ani Soomaaliland waa tagay waa soo arkay waa joogay adeerkay oo maxaaba joogo bataqtar oo maasha Allah ah Hargeysa dhinac ka degan marka alxamdulillaah yaa cid wad dhisano maxaa tihiin maasha Allah ah oo inaanu hambalayn nabadna waa nigu soo arkay mar hore iigu dambeysanaaks anaad wax ma ka sheegi kari mar hore waa 10 sano ka hor waa marka walaalkay waxa kuu sheegaya dadka in la isku diro ma fiicno Muqdisho do qarax ka dhac oo dhinto Soomaali haday dhamaato ha ku farxino waa walaalaha geesahaad in cadaw ku jira la soco oo biri kamaan kan xamar oo jooga oo ku farxaysid inoo biri kamaan oo cadaw ku soo aado inoo ku difaacay taas garo hadda Djibouti oo kale waa wadan yar anaga Soomaali ahaan looga cabsana hadii ay ila taray ku soo duusho Soomaaliland oo heelinayso ma fahantay sax boogiye Soomaaliland haday go'dana Ethiopia de ku soo duusho Soomaaliya joogto dad walaalanahay sinjiida wadaagna walaalnimada wadaagna dadka dad oo kala tagama aho waa oo dad isla wada dhaqasheen ina dadna oo laga dhigo jareer maxaa arkan dad dhahay hawiye waa jareer hawiye waa dad fool xumo badan hawiye dad arab oo qurux badan ku jirta hawiye dadka wadanka Soomaali u dhashay kamid yihiin african ilaa naga dhiga alxamdulillaah ruuxa wii oo tuma jareer laan lama arkin ama sunwe nasteexoy inta aad imika garanaysa haday wallahi garanayaan may xumaateen sidee la iskaga qaban karaa dadkan 24 saacadood barihii bulshada fadhiya ee midnimo aanay cid u dooran oo loo xil saaran intay dusha saarteen qabiiladii caayiya madaxdii Soomaalida caayiya cidii Hargeysa ka timaada amba Muqdisho tagta ku mashquulinaya ummada sidee la iskaga qaban karaa dadkan ruuxas ruuxiisa la caayo qabiiladka lama caayo meelaha laga soo jeedan lama caayo in Hargeysa la caayo qalad waayo in Muqdisho la caayo qalad waayo in Garow la caayo qalad waayo ruuxa ruuxas la caayo ruuxa kadaaibka oo inta oo badi oo mashaqeystayaasha ah oo guryaha ku wada jiraan ayaka la caaya kuwa cayda qaadanaya Soomaali nolosha ka wada hay dadka dhageysanaya miyana ka sii liidan walaalo ayaa waliba comment garaynaya share garaynaya laba kun baa taawada marka ay Soomaaliland caayaane ay dhibaateenaya ha ani Soomaaliland inuu la caayo ku farxay waligeena kuma farxin mana share garayn Soomaaliland la caaynaayo garow la caaynaayo ma share garaynaayo inta buu ka soo jeeda gabar Soomaaliyeed ah waa gartay walaal nasteexo anaguna hadaan runta kuu sheegno kuma faraxno Muqdisho oo qaraxsan inta aan ka damqaday iyo inta aan ka ooyay Ilaahay baa qiyaasi kara laakiin qaraxna waa nagu caysiin wax kale nagu caysiin male qarax waa nagu caysiin naga daaya wax Ilaahay keena waay maxaa la dhahay wax bar isku caaye naga daaya wax Ilaahay keena Ilaahay aan qaadi karo ya mashallah waa ballan qof muslima oo dhimanaya oo jiirkayagiina ku farxna waa beenki yalay tagay laakiin ha u qaadanin markaa nina inta xoo ku soo dhaaya hawiyi waa dameer oo leeyahay hawiyi waa dameer kulaha war dameer adaa oo dameer ku wasa hawiyi dameer ma asaqajanyo may kasmad garanaysa waxa weeyii waa ciidankii kacaankii weeyaa finee Soomaali kale tiray waxa sidaa u hadlaa ha anaf weena ma ay karaa anaf weena waa awowgay allah u naxariste
labada dhinac buu ku soo jeeda laba reer buu ahay aan naag maxaa ahay mareexan iyo hawi iska dhal eh labada bumacay kari hargeysaan ay karin meelaan ay karin maxaal dhahay soomaaliland kor allah ka dhigo soomaaliyadana soomaaliland kor allah ka dhigo soomaalina kor allah ka dhigo kubu jigjigana cadowga allah ka qabtay kana kor allah ka dhigo aan siib itoobiya ay soo jooge luuqad itoobiyankana waan ila aqaana habeen maxaa arkay nin oo reer hargeysa oo luuqad itoobiyanka ku caytamaayo marka hal iska daayo maxaa la dhahayay reer hargeysi reer muqdishona dad ayaga isugu xigaan cadownimo yaan la dhigin waa run horta waxa la kala saaraa walaal shaqsi laba qof saddex qof haddii lagu nisbeeyo reer muqdisho amba reer hargeysa dhibteeday leedahay dhibtayna haysatay ka mid tahay qof shaqsiyo caytamaya in hargeyso oo dhan lagu magacaabo amba isaaq oo dhan loo caayo amba hablo oo dhan loo caayo waa qalad weyn shaqsiyaadka muqdisho sheeganaya amba soomaaliya sheeganaya amba soomaali weynna in dadkaa lagu caayo waa qalad weyn horta midhaan la fahmaa muhiimna boqolkiiba konton baa ku nool reer soomaaliya ah magacaas soomaaliland oo goboladoo dhan dega anagu ma buunbuunino ma nidhaahno xamar buu ka yimid soomaaliland buu ka mid noqday midnimuu qaatay soomaali weyn buu doonayaa xabashidii uu kasoo dhex baxay ma nidhaahno in qofku soomaaliya yahoo dhulkiisa yimid un baanu aragnaa mana buunbuunino sheekh shariif sultaan siyaasi cidu doono mu ahaado mar walba waxay ka dhoofaan cigaal international airport airportka hargeysa ka dhoofaan in qof caadiy un buu nala yahoo soomaaliya laakiin shaqsiyaadka soomaaliland ka taga waa la buunbuunayaa amxaaraday buu kasoo baxay soomaali buu noqday soomaali weyn buu danaynayaa kan iyo kan dhibaatadu waa taa weyn marka horta taa halaga waantoogo soomaalila amxaara mee waa soomaali dhalad ahe soomaali oo cirka kasoo dhacdana mee waa dad ilaahay dhulka ku uumo oona dhulka oo asal u lehe marka wixii soomaalila caynaay iyo wixii soomaaliya kala caynaay waa dad xun dadka walaaloo dadkan maxaawaay mashaqaystayaal waaye adig yurub waa joogtaa nin ceer qaata buufisee wada qabaa dadka stress cudur la dhahaya qabaa stress ma taqaanaa ha waa madax xanuun miya ha warqadaa sida loogu soo tuurtuuraay oo loogu soo tuuraay oo guri kiradiisi iyo wixiisi iyo oo loogu soo tuuraay maxay noqdeen qabiilaadka inay ku mashquulaanay keeneen waxaa kusoo dhacaysa tii laydhka tii kirada tii biyaha tii xafaayada tii mataqaana raashinka intaasoo dhamaa soo dhaceysa haddana ninkii horta dhalinyartana dhibka maxaa haysto wax soo wada qaylinaa badi wax naaga qabo kuma jiraan waa wax oo keligood guri joogaan oo sariirta keligood ku ah kabacdi waa ayagkiio stress wadahaayo oo namaane haysan oolaad haysanin oo keligiis noqday inaad ducaysoon hooyadii ogeyn oon walaashii ogeyn oo naftiisii daryeelay haddii waraqaha buuxbuuxin waayo oo lacagaha bixin waayona gurigii waa laga saarayaa kartoon buu qaadanayaa meelahaasuu seexseexanayaa doofaarkii wax lagu xareeyo sax kaniisadaha qaar jiifjiif waa arka walaal billaahow badi sharciyi ma haystaan walaaloo dadka walaahi dadaana sharciyi haysanaa jiro walaahi bilaa talaa oo mobeil yarata iska gateen te meel fadhiistaan guri qof leeyahay ama meel kale ee imaadaan ee qabiil islaameed oo ilaahay karaamey oo sheekh iyo shariif kusoo jeedaa lacaynaa ma fiicno hal iska daay war maxaa la dhahay isaaq iyo hawii iyo daarood waa dad walaale waa dad ilaahay dhulka ka beero waa dad isla wada dhashay wixii kala go-ay ha kala go-aan ani shaqsi ahaanteeda maxaan dhihi lahaa reer soomaaliland wayna karaaxsadeen ha la gooyo idinkana cayda naga daaye wax eeb kale nagula caysiin maleha qaraxa iyo calanka basaa nagu caysa calankana u dhalane muqdishona waa kasoo jeednaa alxamdulilaahi soomaalida noogu imaatana waa soo dhaweynaa hargeysaha kasoo jeedaan waayahay idinkuna iska daaya durbaankan aad qaraacaysaan naciima qorona timid soomaali weyn bay noqotay maaahebelsoomaali weyn buu noqday xabashidii bal horta idinkuna taa iska daayo idinkaa sheekada wada eh waxaa la yidhi gaal dil gartiisa baa la yidhi fiiri walaalo ma aha
dadka muqdisho u dhashay dad ma buubuubiya ma wana qaan anaga waxaas wax nala ma aha bay qof soo gashay iyo qof baxday micna lama laho war waa dadka gobolada degan ma faante gobolada bay degan yihiin war ana wax magaca macaalda waayeelka usha agtiisa ku dhufato fahmi waayo korkiisa ku dhufaalda ana wax ma sheegaye wax muqdisho u dhashay ma buubuubiyaan waxa ana wixii soo galo soomaaliya shaqadeen ma aha haddoo madaxweyne noo imaado xataa wallaahi bilaa wax nala weyn ma aha dad afaar qabiiliista ee manhin wallaahi xaafadaha ku atirsan ayaa tahay marka la yidhaahdo koor anuu adisawu jawaanina muxuu dhahay reer kee tahay markaasaa dhaha reer hoolwadaaga ahaan dhahay markaasoo dhana heed hoolwadaag qabiil mee waa xaafada reer kee tahoy dhahay ninka saas idhahayn reer soomaalilaanu ahaa markaasaa maxaan dhahay reer hoolwadaag markaasoo dhaha maraawigii waaye qabiil ma taqaano anaga dad qabiil yaqaana manihin dadkan oo iska reer baadiyaha oho yurubtan hadda soo galeen iyo amerikada oo qabiilka lafaha ka gala iyo suulasha waaye ani ma kala jecel ruux isaaq iyo ruux hawiye iyo ruux daarood ah ma kala jecel wadiisi maihin nastaax aragtidaadu aad bay wanaagsan tahay waa aragti shaqsiyana xaqiiqatan laakiin dhibaatada jirta in indhaha laga qarsado maaha dhibaatada jirta waxa weeye dad baa habeen iyo maalin buunbuuninaya shaqsiga hargeysa ka taga ee muqdisho taga isaga oo dadka reer soomaalilanna ka dhigaya soomaali diid inaanu soomaali necab nahay inaanu soomaali dhibaataynayno taasi wax indhaha laga qarsanaya maaha midda kale anagu haddaanu reer soomaalilan nahay waxaanu nidhaahnaa soomaaliya oo dhan laakiin reer soomaaliya badankoodu wa annagayna sii kala qaadqaadaa samaroon harti isaaq isaaq laan mirqaan laan maxay laan dhibtu way jirtaa waxa la yidhi ha marka walaalayaal annagana wax kale maaha waar bal horta amisom dalka ha laga saaro waar nabad ha la raadiyo war siday wax u kala horreeyaan waxa loo qabto war horta soomaaliya idinku ku midooba soomaali xilgaar idinkama saarna midnimo xilgaar idinkama saarna tiini baa idin cuslaysay ceeb maaha annagu haddaan reer soomaalilan nahay markiiba waanu karaynay inaanu ilaa muqdisho qabanno oonu calankan iyo baasaboorkan iyo waxaanba gacanta ku dhigno oonu soomaali xukunno waanu karaynay ma dhegayso dhegayso sugata markii aanu aragnay inay iyagii hub isku qaateen jenaral caydiid cabdillaahi yuusuf cali mahdi ee iyagii isdileen ee ciidamo maraykana la dhex keenay ee itoobiyaanka la keenay ee iyagii la kala dhex joogsaday ee laga dhex shaqaystay ayaanu ni wareedhe maxaa dee idin waalaya hadday sidaa garteen bal intiina nabadda ah walaalnimo ku heshiiya dowladnimo dhista aad ku kala badbaadaan sidii bay horta soomaalilan ku dhalatay ugumay talagelin inay soomaaliya ka goodaya inay dhibaataiso ururkii dhaqdhaqaaqa snmna waxa la odhan jiray soomaali maxaa ku dhahay national movement baa la odhan jiray ururka dhaqdhaqaaqdhegayso haddaanaad kasayn anagaa kasayne haddaanaadu kasayn anagaa kasayne dhegayso tii markay dhacday maxaanu samaynay awdal maana odhan awdal baanu xukunaa amba laascaanood baanu xukunaaye horta inta idii beesha dhexe deegaanadii baanu nabadaynay annagii baa heshiinay beel ahaan annagii markaanu madax iyo mijo kala yeelanay eenu mid noqonay annagu hargeysoo nabada burco oo nabada berbero oo nabada gobolladii aanu deegaanka u lahayn oo nabada ayaa waxaanu tagnay boorame boorama anagoo nabada oo mida oo shakhsiyaad gaari ayna matelayaan oo madaxdayadi iyo cuqaashayadi iyo culimadayadi baa boorama tagnay boorama markaanu tagnay waxaanu ni walaalayaalow nabaddan aanu wadnaa maxaanu samaysanaa aynu dhiigga iyo dhibaatada iyo colaada dagaalka sukeeye kaga badbaadno boorama lagaga dhawaaqay soomaalilan sidii bay ku hirgashay markii dambena salaadiintii iyo cuqaashii gobollada barigaa loo yeedhay cali khaliifiya baa ka mid ahaa sidii baanu horta nabad iyo nolol ku samaysanay gobolladayadiina nabad ku noqdeen iskuulladii caafimaadkii waxbarashadii intii itaalka iyaga ahayd ku dhisanay maantanaanu afrika kaga mid nahay doorashooyin xor iyo xalaalaanu gallaa miisaaniyaddeedu waa 500 milyan ciidan baanu dhisanay amisomna ma ilaaliso xuduudaha iyagii iyo dhulka iyagii baanu gacanta ku hayna marka haddaanu odhan lahayn hargeysoo iscunaysa muqdishaanu yeedhanaya amba jigjigaanu yeedhanaya oo gurigaygiiba ololayo
miyane ayaan daraahay muhiimadda kaliya nu rabnaa nastaaxay waxa weeye walaal in horta marka hore horta muqdisho nabad laga dhigo markaad muqdisho nabad ka dhigto ilaan cidna ma qasbay sida itaal maba haysid dhaqaale ma haysid ciidan ma haysid cid kula jeceli ma jirto muqdisho oo 3 milyan ku nool yihiin oo dekad leh oo maasha allah ayo markaad nabad ka dhigto dabeedna miiska soo fadhiiso waxaad tiraahdaa war deegaanadaydi waa nabade sugaan kaaga baxe war deegaanadaydi waa nabade soomaaliya waa intii markaa kula deegaan reer garoow reer kismaayo kaalaya oo maxaynu samaynaa adigoon xilgaari ka saarnayn ciddii markaa kusoo raacisa adoon qasbayn wixii aad isla qabsan kartaan isla qabsada laakiin walaal muqdisho hal sikin ay ku dhimanayaan waakaaga jawaaba isu muqdisho dekad ugu weyn ee afrika ma baantaygobana waa leedahay muqdisho horta meel lagu baaba'a ma aha waa meel garoon leh dekad leh oo dhisan alxamdulilaahi xukun wuu ku jira ceebtee qabto waa aminsoona joogta ceeb kale male muqdisho ma arkin adiga maad fahmin kuma faanayo muqdishona ma ceebeynayo laakiin waajibku muxuu yahay ooda sida u dhacmeen baa loo kala guraa war adigu oo aan midnimo iyo soomaalinimo xilgaaritusaalaa ku siinaya walaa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 
سقجان واكي واي واي تضع عيني قفك تضع عيني بعاية محو اي عيني سقجان ده وحبا الله قادي كومنتية ده لما يقى كومنتية ده وحبا يقيني ساقع اسكت علي وحق القرية حبا يقيني واحد توبا قراعية واد ما ستا ولا نستيحو انقوان وشعلا ان سوماليا يدنتي ذكرتو الى هاي دنتي ديقان دي ذكرن سيون نبضو وكرداليو ما شاء الله تبارك الله الى هاي دبات تدك السارو أنا كان النبض هاد واحد سنة ولا ليه نحن هاد واحد نجارنا هنوكو فرحينين السكين كلمنا يا ديسينا وادد ديجينا وادد ولا ليه إنا كو فرحين ما وإنا كنا حزين تبرتين إنا كنا ستين واحد على الشباب كل شيء وإنا إذا كنت في درس وملا ويرجينا بحياة دفاع يا نستح لبك للداية ولا ليال سومالي بانو مدحونا هايوانو لماني نا ايو لباتا شرتك للداية ورورتا مذبا مذبايكو الرئيساية ديقا يدبتا هالبت باديو انتي اتال كاقا دابا انا سومالي مركات قروح بناتاي مكات تسالا وقسينا ايا مرايكا كانت دقنتا هاي قوري قاقا قوري با كل دقنا انبا سومالي هالنقضو انبا عدك لهالنقضي قوري قاقي او بلا نظافضة او هبين والبقايلة كسعوتو oo caruurta ninkaagi caruurtaadii aad haysataan oo buuq jiro oo aan ixtiraam jirin ee qofka jaarkaagi ma kugula noolaanaya soo ka guuri maayo haa oo iga guura walaalaha Soomaalida inta joogta basaas ay isku ku dhagdhagayeen ee mid calan wataa oo isku qeylinaa la iscunaa ee is dagaalanaa Soomaali fiican aan horta ma arkin meel ay rabaha ku soo jeedo waxa ku leeyahay inta dhibaatadaasi jirto cidna idin iman mayso وارك تيك تيك وا سومالي وار انا كمانين انا كمانين انا كما قال النهارده فيري فيري ما جيش يا ولا الواد ما سنت هاي وا وان هادلك ايغا دخكيني وا كو دمهستريا دود ما سنت هاي كيلكي شناد اس سومالي كو باباداي كوما ربو ايتوبيو كميد نقدي مامول غوبلاد ايتوبيا كتيرسن بو كميد يحي دان يي مراد كامله كوما دونايو عدو بانو كو اركا ان اف دي kiniye kamid noqotay cidna kuma dhibato dan iyo muraadna kaamale jabuuti sida ka daalig cashuur kuma darsadaan ee dhibaatada ma taqaana wax kale ee dhulkoodu waa nabad ardaydooda iyo dhalinyartooda horumar bay gaadhaan maxaa marka nin isagii tashaday on cashuur dhaqan diig dhaqaale minna aan kugu darsanay maxaa kugu daalinay muqdisho hagaaji mudug hagaaji shabeelada oo sahagaaji adigaaba dhul khayraad loo weeyo loo nimcala hayste مركز قوري جاك فير ولالك يا هرت مقدس شوي حاجة سنت هاي ماشى شيء جاي سمودك إلا شاب على ده هاس إلا كسماي وحاجة سنت هاي مقدسه نقرح مع مره رأوجود بس الحمد لله إلى إنكم مسؤوليو وإذا كرت عندك غير مقدسه حتى أنك مقدسه أنا أقول له هذا الكيس لا قدر يمه
ولا مسافرين أيه مش أوكي ما دلوا لنا يقبل كوكي ما بي ما جرته أنا جدير مقدس هذانا هاي يور رجال أبو أنت صمالي ولا أي هذا الكل يشوف ما ونعكسه ولا نستحات بعد ما أصنت هاي هقاب هل كان كله هلا يوم ما تفهمين سؤال شو يقول دم بيسان كويدين يا مقدس عشور بالله قادة قبل هذا لقي بيا كرو عشور ما كان تا أو مقدس ما لقوش شبا سؤال شيء كشواب والله هرتفيري دتك واحد إسلام أحمر أو إن مقدس عشور تا على لقي قادة قرو ولا مصي قرو تجذع لهذا ما فهمت يقرأمن مو بعنا مقدس قرو مو بعنا قرو Soomaaliya ka tirsan tahay calankiiba haysta ashuur ma geysaa ilaa dadkada ilaado kastamiye ilaado lacag bay qaataay muqdisho ma ku shubtaa dawladda dhexe ma laga xukuma su'aashayga jawaab ashuur ha hadda la bilaabo dawladda in ay qaado waay bilahan walaa waa laga hergeliyo dawladda weena qaado saanaakis muqdisho ashuur laga qaado garo wala ma si garo way isku filanta waa meel weyn ma sha Allah way dhisan tahay ma isku filanta kareba Soomaaliya kamid tahay miyaan dawladdi dhexe xukumin dowladda dhexe uu xukumi waay madaxweynayaasha arkayso waa madaxweyna xaafadeeda gobol kasta madaxweyna u taliyo naakiis madaxweyna xukuma waa farmaajo oo la hoos wada tago ama ha ahaato galmudug ama kismaayo ha ahaato ama garow ha ahaato waa dad Soomaaliyeed waa isku mid aniga bulshada garow degan iyo bulshada Muqdisho isku mid ay yihiin isku mid uun baad la taagan isku mid laga hadli maayo dowlad marka la yiraahdo institution waxa way dawladdu inay mas'uul ka tahay shacabka amnigooda noloshooda iyo adeegooda bulshada caafimaadkii waxbarashadii leedhkii biyihii xuduudihii badihii hawadii waa dawladnimo waa in ciidan leedahay waa in meel gaar laga xukuma waa in madaxweyne iyo madaxweyne kaliya xukuma taasi waa mid talabaad waa in ay dhaqaalihii iyo cashuurihii kastamku meel kaliya ku xaroodaan garow cashuur laga ma qaado oo ma hoos tagto muqdisho kismaayo cashuur laga ma qaado oo ma hoos tagto muqdisho ciidanku isku mid ma aha oo meel walba reer iyo qabiil gaar ah haysta marka xaqiiq marka laga hadlo dawlad dhexe oo koonfurta Soomaaliya wada xukunta oo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo adeegii iyo amnigii ka mas'uuliyad jirto meel walba in yar oo gaar ah ayaa fadhiya farmaajana fiil Soomaaliyu madaxweyne u yahay waliba intaan amni Soomaa ku ilaalisa maha in xaqiiqda intaa laga qirso amin soo xamar qamo ku jirtee naftada ruto seekto ee wixii jira aad naftada ka dhaadhiciso arrinkii waa xalin karta boqtiina waa day karta laakiin farmaajo ma aragtay farmaajo niman wiil la yaalayda ilaashaa halka farmaajo ninka la dhahayo madaxweynaheena ma aragtay ya aduu madaxweyne ku yahay aad iyo aad baad u maansatay walaal waqti dheer baan ku siiyay walaal waqti baa jira walaal waan ku ixtiraamay hadii la isku fahmi waayo wixii wanaaga adoo ina go'di ma rabta masu Soomaali ina kala faafalisid ke hadda tahreer Soomaaliland adii ma taa sax anigu reer Soomaaliland baan ahaa war anoo Soomaali ka soo jeedo oo Muqdisho ka soo jeedo maalinta cod la dhaha loo qaada Soomaalina way go'e anaa dadka oo u codeena anaa kamid ee walaa inaa Yurub ka imaada aa codku ugu shubaaya wad ma sadta walaa horta Soomaaliland Soomaaliya shaqo kuma leh 1990 Soomaaliyana waxba nagama dhaxeeyaan waa ciiraaf waa baarlamaan Soomaaliyana niitel idinka isku talisiin dowlad waa tihiin ani waani aqoonsana horta reer Soomaalina hadaa tihiin dadka horta dadka la isku ma dhaxdaro dad ninacab iyo dadka kale iyo afarta qeylinaysa xafiirin naakis aniga shakhsi ahaanteeda reer Soomaalina wadan dhisan oo dowlad leh ani Soomaaliyo dhisan Soomaa gaarin sida runta ah oo dowlad leh Soomaaliya burbursan oo isdilaya arkay waan gartay hay waan ku salaamay intaana waxa ka salaamay bulshada dhan oo Soomaaliland Idris Burca oo ugu hore oo marmar nacay waan ku salaamay Allaah yu cisaga Allaah yu cisaga walaal nasteexo qof qalbi wanaagsan oo aad u qiimo badan oo aragti dheer oo wax badan fahmaysay baa tahay ilaahay Soomaaliyo dhana quweeyo dhibaatadana Allah ka saaro waa kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aynu u doodnay doodeenuna dood maxaa macna badan sameeyay soo dadku wax badan ka faa'iidayaan bay ahayd
كل يلعبان كل ولا الناس تحوانه كسرد وينية هاي ولاك هاي سدي هنا إذا كان ضد كرير مقدش وين نعبي وانا نجعل يا هاي وانوغي ولال وانوغي انو نيكا مرول بشيغا بانا هايني دادك الرئي مقدشا اي سومالي وقو وناك سيهين دان تودع سليسي آني واحن بوغي نيكا شيغا بانا هاي اي تيريا ان مدى يريب سوشيال ميديا كهالا يايني بيل كليا يهين سومالي نعيب يا منافقات يسكترنا اي كهالا ها رئي مقدش اوما دالان دادكاس رئي مقدش اوما دال عمر كست مقدش دادك اوداش الوقت دو ذا فهميسين انا عد الوقت دو فهميسا اوما لينا وأنا فاهم يا سيو عم بانو خلاق أنا وحير يرى من مقرن شكو مجابي فوسيا جابو إبراهيم درحي محام كراي الله مسلم كم كفر الله لعب سلام كم كلمان لما أنتوا وأنا قرنا يا وحيو بديهين متقنا بلها إن رياب تيجا أم بام مريحان أم بام شيرتين أم بام مريحان بلها كم عيتما واني من رج إنن مريحان عيتما يقول لي ما أركنة أو طبع عصر أو طبع عصر ما فرنسيس با طبع عصر إسكندرية شيء قاسى يا وكا شيخة هذي شيخين النوع هاي هاي يا شركين نوع النوعي والله بلا أرطة سومالي إنه شيء قنوع إيه أو أنا ولي جاي مدة جسنة أو طبع عصر وحش شجع هلا أنا كسم مدة جسنة وأنا أوجع إيه الله كرامة يا عبد مقدش وكسوجا يا أملاينا ماشي س إيميل كدار هف إذا طبعا أتقطع غير تري الشيخ خويا هني كهبين يا مالنا عاية يا ورا الشيخ مصطفى إيه شيخ مصطفى إيوه يا محاوي شيخ محمد إدريس إيو شيقي ذا وين عشيقي ذا أنا كشيق دبع عصر شيق صومالي أبوي هاي هذا عشر هذا قال وانا كتاب كانوا وكان قذونا دايبلها وعاجرنا عفي مساب حلا عفيو هوية وقار أهان سعر من عربة وحو أركن نستحي من مدوه للي يهاي وار عربة وعربة وعربة انتو سيداو ايقسع ضيحو ضيحو نين مدوو اللي يهبو عارك انتو سيداو ايقايو قص لبولي وار كينا اين عادي هديو النوع اي هاي كينا مدوو نوع النوع اي هدي دبع سر شاخين اين نقضي وحانو مالاين ايا الشايدان كياش كشاركينا اينا دادوك نوع شاك الدون تعنتو يهي دبع سر مقع الشاخ ليلابو شربتك قاضي يا واخاتو مساك مالو والباء قبيلة يعاي يا wuxuu doon uu ku hadlaa sariirtu ka sheekeya awrada bilaad ku ka sheekeya waxaas فول حمد هذا لا إله إلا الله هذا والله بالله نمك يا أوف فول حمد هذا هوية دانيارن وأجهين نن هوية وصاص وأك حتى أولي جاي ماركن أرت وأكو سلام بلشنا نمنا وسلام رسول مال لا قاصة وان السلام نن عن رسول مال لا نك أهاي وان السلام الله يعسك الله يعسك لا يكو عسك ولا الكل يلا باكو لا نصدح إن شاء الله أبو هاي أبو هاي مع السلامة هاي يا أبو هاي والله الله يسلمك الله يسلمك والله بالله هو قبر فريدة وقلبي وناكسن حقيقة دادك الرئي مقدشور تواد دادسك البحا وقلبي في عن ورنتي دباتادو آدو سامي السيد دلغات بادن دادكا سومي رنبا كتيرا كفاهمي ووح بادن كاقادن حقيقة كوشيغي aad bay wanaagsantahay waana soo dhaweynayaa nasteexo ilaahay dhibaatada ka saaro dadka reer muqdisho anagu ma nabcin kuma na taagtaagsanayno cadaawadna uma qabno dadka nagu mashquulayna waa sida ay sheegtay inantu waa koox aan muqdishana matalin soomaali weyn matalin soomaalina matalin way intee leeg baan ku jirnay talo saacad iyo waxooga way dhowr qof baan soo qaban doonaa qofkiiba saddex daqiiqo ayaan siin doonaa ويا هاي هاشم بان كسو حكسين يا نيكا هاشم
madama imika gabar in loo cadaalad sameeyo wanaagsan doodu waxay macna samaysaa marka la isku garaabo xaqiiqda la isku sheego indha adeyg iyo muran aanu jirin aanad la soo taagin dhammaan waxay ka siman yihiin soomaali baan isku nahay soomaalilan soomaalinimadii bay ka baxday waa soomaalidiin ma guyi kartaan maamul goboleed baa tihiin intaa ma dhaafsiisna marka qofku markuu ku ixtiraamo aragtidaada kugu ixtiraamo garab runtii waanadin waan kaa qaaday mahad maxamed ay soo dhawow inanka isoo qabo isoo qabo waay uu soo geli waayo walaalkay waxaan u malaynayaa inuu khadku ka mid yahay shaafici waa bal ninkaa yidhi waan ku eekay baan soo qabanayaa shaaficio soo gal waayo ninkaasi mar walba wuxuu idhaha isoo qabo isoo qabo waan ku eekahay shaafici soo gal adaa ku jira imika war shaaficio aad iyo aad wa kuaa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 a
هاي برسول دو هاتا بل هلكن سكاي هاي ووحن خلوا كاسه ايه نحسها تيدا كل نبا سوى ضيقة سمايو نبا سوى ضيقة لكن أنو ووحن هاي نرهر بعابان هاي آدي آدنو وسلام يا أني سومالان دران هاي ايه إنان تيم كهل سينا آدي آد أيا نو سلام يا مركا ايه حوية سومالان وتك فرانسيس عن كنوله تك فرانسيس كان مركا صدق قطب بحال دونا الله كريم ومن بتشكناك ما ديران دونا مركا وحويا كل أنا وحاجة فن كان ده تاجر موت حاجة فن كان تاجر مركا هي سب بدنو ده مقرن ساين سومال لأن أنا وصو ده مركا تك فرانسيس كان شو جه حساها تيا مركا نكهل لي نو إن ده سومالي سومال لأن لبوا دون أو يشلو معها الله دايدي سومالي ده وحنكوري وحويان وضد مقرنة سكدي باتيسان كوبي سغاش كيوم ريان إلى هاي دبات لاكتو القالبا ولا نهاي وحنو كغا مشغولة لنا مواحبا وحنو كغا مشغولة لبا ماها تين مشغولة لنا حصاحات والله والله وكو ايه يبال ليري بل هل قارو نكاس كيهاك ناس توش ايه داد كي بابا يمكو كومنتيه دو عكو ساقو ايه اد بكو ايه يبال ليهين marka live ka soo fadhiisto wad dad badan baa dhahmay jinooga hadlaya marka clip badan baa ku soo dareey marka aad xidnay oo aan kaga hadlayo in kulay ma arag badan maanay facebook gaaga aniga shaafiic maxay baa ugu qoran kulay dad badan oo soo garaana kulay tirar buu aad oo soo anqana walaabey tabariga digta ay ninkaasi fadhiisan sanku kaaga yeebi uri ninkaasi haye iyo timaha wardad timu kaaga yeebi ورا ساعات هو السوق ونيكي وشوله يجي وينو يعني كلهم مجاهد مجاهد شنو آديات إن بضم بان تغيري تري كل اللي مكانين آديات ولا كسم بات هاي تما إيه وما تانو تما تسمع تما كاجي تما ورا السوق يجي والسوق يجي هاي نيو ولا كي ملس كي يعني نقول هذا السوق تانو هاي سووا لي هاي كيسان أنا هرب وعاب وهو السوق وجهك هيا صعو صعو هاي صعو كصعو هاي تدخل بوضيعي وحيبي اي ها عا وحن دنيا كلي انا قلفت هذا وقت بقول الصعود شكوري تيبا هاي موقت هاي مرك ها ادي اد بنو سلام يا اصحابته ان وحن لي ان اكن الى جوجا ودكن الى جوجا ودكن الى جوجا عبد السلام تتلمان لا يراهو اه صح او قول اسكو سو خري قول كميدا فرانسيسكا ايانا هلكن waxaan leeyahay midnimo Soomaal midnimo Soomaaliyeed mid jirta saaxiibe ilaahay ha ku soo hanuuniyo ilaahay wadankaaga iyo beeshad ka dhalatayba ha kugu soo hanuuniyo baan leeyahay dadkana waxaan leeyahay beenta kada inaga isku wada joogna ninkan kula hadlaya waa Shaafiic maxay marka insha Allah clip ka u taawan doonaa baan u maleynayaa marka isaga ma duubaya een kulay inaan tan la xiray inaan kulaan isku mashquulin maayo mo ornayo de inaan baa la xiray oo muqdisho tagtay
inaan ka hadlo ma aha kulli markaa waqti badan bay ka qaadanaysaa oo maleynaya marka waxa la leeyahay cabdisalaam tijilmaan cabdisalaam oo saaxiib haddii aad tiri anigu waxaan noqonayaa nidhu bahaantaaba noqonayaa aad tiri kulley faransiiska kula joognaa magaalada ooshee la yidhaahday duryad ugu badan tahay faransiiskana duryadda reer somaliland baa u badan faransiiska waxa jooga qurba jooga jooga dakan soo wada yaacay quxuuntiga kaamka cayda ku wada jira marka waxaa lena saaxiib waxna islama haysid afarta yuuro ama labada yuuro ee lagu keenayo ee magaranaysaa lagu leeyahay midnimo soomaalida kaga sheekayo calan buluuga gurigaaga suro inaad burcaad tegi kari weydaan ka baqayaaniyo burco maba tegi kartid badi maba tegi kartid aakhira wallaahi lagu diraya ninkaasi mabaahaba duriyadii mabaahaba ninkaasi ninka morgan iyo gani iyo afweyne maalin walba sawiradoodii soo dhigaya boonbooninaya waa caruurtii nagu dhex jirtay na sheeganayay ee kasoo jeeday kacaankii inaanu isku mashquulinana maaha nin qol yaroo la siiyey oo cayd uu ku qaato isagoo nolosha ka dhacay oo iska abula oon hooyadii ogeyn walaashii ogeyn ehelkiisii riximkiisii waxba baranayn in yaroo farmaajo iyo $100 $100 oo loosoo tuurtuuro ku qanacsan waxaynan isku mashquulinaba laakiin iyo maxaad ugu tegi weyday meeshuu joogo waxaa la yidhi qol yar buu isku xidhaayo waa lay dilayaayey waraaqo maydhan buu meel walba dhigayo saaq baa dilaya waa lay dilayaayey faransiisku waxay qabto waxaasuu shubabaley niyow aan kuu sheega saaxiib kolley dad badan oo faransiiska jooga imanka caawo na daawanaya anigooda jooga dhalinyarada badanaaba laakiin anigu xogtiisoo dhaba waxaa lagu tegi kari waayey ama loo arki kari waayey waxa weeyaan faransiisku waa dan waa waddan weyn weeyaan waddan weyn weeye oo ma garanaysaa qol buu qofku adres buu dalbanayaa gurigu ku jira dee cida garan mayso telefoonadana uu bedelay telefoonadii hore magaaladuu degi jiray magaaladee ku taalla waddanka markaa telefoonadii imi kubedelo waxaan go'aansaday nooca meel alla meel haystaan aan garanayna calooshoodu shaqaystayaasha ummadda soomaaliyeed kala dilaya iyagoo kaamam cayda ku jira nolosha ku dhacay totali inaan magacoodaba soo qaadin oon isku mashquulsan ayagoo go'aan cawgaan dad baa waxay leeyihiin war ninka waad isku egtiina baasaboorka usoo dir ninkani baasaboor nin u baahan ma aha ninkan waxaan u xil saaraynaa ama aan doonaa inaanu madaxweynu noqonayaa waa mujaahid janan ooga la yidhaahdaa marka baasaboor baa tiriye imikada waxaan ku istiyey islaamihiisi iyo caruurihiisii waxa joogaan de qurbaha isagu waa nin weya iska qurba jooga haddana waddankiisa jecel waan uleenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay maasha allah tabaarikallah shaafici kal iyo laa baa ku leeyahay barnaamijyadu kanuu noqon mayaan waanu sii wadana waan kusoo qaban doonaa waqti kasta haddii ilaah idhaahdo insha allah bilahi kariim ninkaana waxaan leenahay niyow kulley iminka waxaad noqotay waslad xaaraana noqotay hase ahaatee waddanka faransiiskana waad joogtaa kulley da-aasi sooshiyaalka iyo dee waanu is wada garanaynaa inagu ma garanaysaa marka magaaladii aad ka cararatay ma soo noqon kartid ooshey oo kaleeda iman karin baris oo kalaad iman karin marka waxaan leenahay niyow ilaahay ha kusoo hanuuniyo midnimadan iyo lacagtan yari waa wax dhammaanaya weeye adduunku waa dhammaadaa laakiin deegaankaad tahay wallaahi haddii iminka anigu muqdisho ma lihi waxa ogahay anigu haddaan muqdisho jago waxaan ka ahay un dee waxaan ka ahay un qofta soo gulatiyaan ka ahay hase ahaatee waddan soomaaliyeed weeye hase ahaatee mawati weligii ma arkin todobalaad jir baan ahay 72 calankaa somaliland baan anigu ku indha qaaday ku barbaaray wax ku bartay kuna baran doonaa kuna shaqayn doonaa haddii ilaahay idhaahdo allah yacisag shaafici kal iyo laa baa kuley walaa kusoo dhaweynaya mar walba mid kalena weliba waan leeyahay moogtahay dhalinyarada somaliland u dhalatay okay shaafici siiwad sheekada reer somaliland taladooda iyo hawlahaaga sii wado waa kuu soo noqonayaa sii wado sii daadii barnaamijka waa si wanaagsan dhalinyarada somaliland waxaan leeyahay waddankan somaliland malaha isaaq malaha waxa weeyaan waa waddan weeyaan demokraasi la wada dego hase ahaatee waddan la wada degaat uu yahay inamada yarare jeegaanta iyo la soo boodayay iyo giraanta waxaa iska dhaafa waxaan malanayaa kuwaa laftoodaaba soomaali weyn ka mid ah
gurubka uu oolay kuwa kamid ah oo kuwa ugu horeeyba marka waa dacan baareenaya ee kanti baa tiin ka joojiyay wadanka waxaad ku wadan een marka walaal sheegan baan waxa laga aqoon marka waxaan leeyahay Soomaaliland waa Soomaaliland haddii dhigaleedii wii marka jeegantan iyo waxaan aad u hordhisan joojiyay een Soomaaliland qabiilo badan baa wada dega qabiilo badan baa halka ma garanaysaa ilaahay nabad ku wada siiyo horumar ku wada gaari cid kasta way leeyihiin isaaqna ma leh marka waxaan leeyahay inamada ay isku kala qaybinayo ee laga dhex shaqeysanayo ee waliba qurbaha u badan ee idee u keentay qurbaha u badan waxaan leeyahay waxaad wadaan ka joojiya inta meel kasta joogtaan samaha ka wada shaqeeya samaha Soomaaliland ka wada shaqeeya marka aad iyo aad ayaad ii salaamayaa waxaad ku simi doonaa jananka ee mujaahidka jananka ugu aad iyo aad lagu soo dhaweynaa isaga laftiisa waxaan leenay Soomaaliland jeegan iyo waxaan inta ka baxdaan dhalinyaray u nahay waliba kuwa qurbaha joogay uska gaay wax ma garatada wala fiina wax u barta oo wadanki wax ku soo kordhiya oo jeegantan iyo ka baxa iyo ma garanaysa waxaan aad wadaan jeegana ma jirto wadankana kama taliso wadanku waa wadan shanta Soomaaliyeed intay ka kooban tahay qabiil kasta ciise dega cid kasta way gudubirsiba dega een isaaq baa dega een harti baa degto dhubaanta marka jeegani waxa si ma jiraana ku quus qaata quraanjo quraanjo ku quus qaado baan leeyahay okay hadii aad baad ma soo shafci hees Soomaaliland oo cusub oo insha Allah wiiga dambe soo baxayso oo ka hadlaysa jeegantaana iyo ruwaayadaha ay ka sheekeynayaan kuwa wax magaratada ah waxaan kan ugu yar dhufan lahayd oo cod ah marka waan ka bixi lahaa jananka okay way haye wad way Soomaaliland Soomaaliland Neyad sami tartet nabarkid Nidarkan gale nabtigay gurabay nusqan yomiyan Awood ku helay Naha iyo qabiil nukulka digno Nasawada tashiyo nafkudayenu nahaye Nafkudayenu nahaye Naayo qabiil nugul ka digno nasawada tashiyo nafqureynu nahay nafqureynu nahay naharisaniyo ne awko wanarur o niraga karte waxay nabadu tahay na asbana qod waxay nabadu tahay na asbana qod Oreest waxa ma laga hay doonaa way qaar baa jira xaday markaa fanaan baa simiye Faransiis abwaan baa simiye Faransiis kama farxaan boo kaxlay dhaado marka aad aad baan ii salaamaya jananka aad baan ku salaamaya walaalo saaxiibaad aad baan ku salaamaya Allah yiisig walaal Allah yiisig Allah yiisig mujahid Allah yiisig kal yalla hay walaal qaali okay Shafi'i ma sha Allah tabaarakallah wallahi dhinac walba waa ka u qaada dhigay aad iyo aad baan soo dhaweynaya dawa kan ka odagaan isku ekeyn marka waxaan ku xifsiin doonaa Allahumma salli ala Muhammad qoftu mar ma taamo isagu soo galay inan amba Soomaaliya ha noqoto amba Jabuuti ha noqoto horta Soomaaliland iyo Soomaaliya aakhirays kugu dhaadaceene maxay Jabuuti ay u soo dhex gali waay bal horta caawayna re Jabuuti aan rabaa ambayna rejibuutiya gacanta taago qofki rejibuuti ya waan usla goornay moogta qof rejibuutiya gacanta taago ilaahay dadka rejibuutiga dantoodii buu garansiyay dhibaatada Soomaalina ilaahay uu ka badbaadiyay maantana Afrika iyaga hoggaaminaya marka qof rejibuutiya ayaa raba wariyani kaasina ana ku eeg buuriye dadka eeg un baan caawa qof rejibuuti iyo bal ilaa iyagu waa Soomaaliye way qof rejibuuti mi jabuuti bal ninka laari aabaha jacaylka
xidigta Soomaaliland waa soo qaban doonaa bal ninka reer Jabuuti gaaba soo qabanaya laari reer Jabuuti soo gal jigjiga jigjigana bal waan ku xigsiin doonaa laari reer Jabuuti ha laari aan abaa ah soo dhow salaam aleekum aleekum salaam walaal aad ba ku salaam dadka reer Jabuutiga inta badan ma ka soo qayb galaan murankan iyo dhibaatadan de naga haysata Soomaaliya waa dadantooda yaqaana waa dadaan aflagaadada iyo cayda aqoon marka waan iska jecelahay in wax badan lagaga daydo waana dadkayagi iyo waa jiirkaygi weeye marka soo dhowo baanu ku leenahay sax baraada waa dhowahay waa dhowahay aad baad umahadsan tahay horta waxaa hadalkaad lahayd waan maqlayay aad lahayd new waxaan u baahanahay qof reer Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland dhexdhexaadiya sooma ahayn may dhexdhexaadin kama hadlayno wax dhexdhexaadin la yidhaah ma jirto laakiin qof reer Jabuuti dee inta badan annagiyo Soomaaliyuun baa doodna marka reer Jabuutigana de wixii aragtidooda iyo fikirkooda inay hadlaan baan jeclahay labadiina doodood anaga dood nagama furna kowdhe laakiin inaan dhexadino doodina aan doodina dhexadino way fiican tahay maadaama dad soomaaliya tihiin aan iswaafnahay ha marka barada waxaan ku leeyahay doodina doorta labadiinagu aniga wadila khaldintii roodaa sheego Soomaaliland iyo Soomaaliya way khaldiyeen ilaahay marka laga boo Soomaaliland waxay ku khaldan tahay markaan Soomaaliland sheego Soomaalinimo iyadoo dowladda di Soomaalinimada inay ka tagto maaha inay Soomaalinimadeeda jeceshahay way fiican tahay ay qofkii tiraahdo adeer ninkii meesha ka baxay wuxuu ku leeyahay xabxu yuri xamar baan ku ahay qariib buu yuri ninkii meesha ka baxay xamar xamar suu qariib ugu noqonaya aniga reer Jabuuti hadda xamar tago oo iskama jabuuti maaha in la isku gafo oo waxaan jirin la isku sheego Soomaalinimadu waa sinjiyad anagu Soomaalinimo ma diidanin kamana aanan bixin war maamul baanu dhisanay dantaydii baanu garanay waxay garan waayeen baanu garanay waan kaaga mahadcelinayaa reer Jabuuti ma tihid reer Jabuuti waa la yaqaanaa cadalkooda waanu naqaanaa walaalwaad mahadsan tahay reer Jabuuti ma tihid aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal nin reer Jabuuti yaan u baahanahay kaliya laabaan ku leeyahay lama jecliina doodaha iminka ka hadlo waad mahadsan tahay walaal boqolkiiba boqol waayahay waa ciidankii cid walba isku eegasiin jiray isma liig ahaa war ma waxay noo haystaan in aanan dadka kala garanayn reer Jabuuti meegaa sidaaba u hadlaba waa inii reer Jabuuti aan rabaa marka nin reer Jabuutiya waraa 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 ya akhi wallahi dhagaxa kugu dhufanaa waraa ya akhi dadka madaxdaada baanu doonaynaa meeyintay nin reer Jabuutiya okay nin reer jigjiga ah hablihii reer Jabuutiya qalbiga wanaagsanaa iyo dhalinyartii reer Jabuuti de reer Jabuuti horta mayagaas kuma mashquuliyaba waxaan yah maasha allah nabad bay iska haystaan baasaboorkooda waa la ictiraafsan yahay adduunka meel walba way ku nool yihiin safaaradahoogii baa shaqeeya sharaf iyo cis iyo karaamay leeyihiin nolol bay iskaga nool yihiin waxbarashadooda iyo dantooday ku mashquulaan maxaaba gelinayaba facebookyadan iyo wareerkan iyo doodan iyo qoladan 19kii maraysaa xiqsane sahra caq way sahra caaqil baan soo qabanayaa iminku nin baa soo galay ismaliiga badan ismaliiga waayahay waaya arag baaba kuugu qoran bee cali sabiix ayaaba ka soo jeeda
علي حسين كابل سوق بتيسو والسلام عليكم. عليكم السلام. علي حسين واحد ترى محاط توضى وقبقتها على قد دودية سود وهو هرت مرك ورولار شنو شنو وهو هرت وقع عم بارين يا مقرتي هاي وعم كوع عم بارين يا ذي دود مرك سود كتير باش ما عياه كل يلي يلين دتك سوق قبو دود هذا أنا ميل مرسو أيه أنا وحوق قلوب مقرتي dani oo hayeen la iska garaabo wanaagsan in sinjiyadu ku meereysanayo oo garawshiye lahayn maxaa banu gudaarinaya maya qabyaalo horta in laga hadlo ayagu weeye een qabiil hadii laga hadlayo doodo qabiil ay tahayna waa wax kale tan weeye laakiin hadda dawladnimaad ka doodaysa iyo maamul baad ka doodaysa moogta maya een doodaas way dhamaatay inaan dantayadu qabsano iyagana aanu ducayno mooyaane wax naga dhaxayaan jirin boolaala anagaaba waqtigu naga dhacaya ku mashquulayna horta aniga horta aan waa isu ka sheegayaa Soomaaliya een de Soomaaliya horta Soomaaliland siday u tahay gobollo iyo deegaamo ayaa Soomaaliyan u tahay magarata sax een de reer Burca jira reer Hargeysa jira reer Hargeysa jira de qosasa la kala yahay moogta haye een dadku marka laftirkoodu waa kala dhaqan duwan yihiin lahjada lagu kala duwan yahay adiga laftirkaagu Soomaali oo dhan hadaad isku qaad mararka qaarkood dee wareer wey moogtaa wax la iskaga qaadaya yarba wax la iskaga qaadaya iyagu waan u khaatiyaan ka taagnaa ismana qabtaan garowshiye male dood ma yaqaanaan oo ilaa lixdankii waxa la taagnaa Soomaali baan isku noosin jiyadu bay ka hadlaan midnimo aanay iyagu xil ka saarnayn bay dadka ku qasbayaan dantooda ma gartaan toodi bay ka mashquuleen ami som kama hadlaan dhibaatada hostaala kama hadlaan marka maxaa la iskaga daalin badde okay channel oo adu inaad gar qaadato adigana gar laga qaato mo ogasho horta deeyaan ka qaata horta may ogashay Soomaali inaan dalahay on horumar gaareen wax qabsaday may ogashay horta ana kula hadlaya dad Soomaali horta ana ku Soomaaliyada akal horta ana ku sugay aru reer garow waan ma garan dawa ku qararaya anigu waan kala qaanaa markiiba waan ku kartay marka Gregor oo anoo abaa Soomaalida ana kuugu dhaw xuduudka ana kula leey moogta deerta garow weynad xuduudkan taba ma aha gobol Soomaaliya ka tirsan inaad tiraahdo anoo garow abaan kuugu dhaw hadeena der way tahay oo waxay ku tahay Soomaaliya hadaba sheegay ba waxa tiray farmaajo fiila Soomaaliya xukuma baa tiray haduu fiila Soomaaliya xukuma marka waxay ka dhiganta de aniga ima xukumay ka dhiganta adaa cadeeyba taadi ma ku raaciyo ayaa idinku laba soo gala hayda jicli beerka jicli Puntland baa leeyahay dawlad baan ahay iyo Soomaaliyaan hoos Soomaali weyn baan u dhimanaya labada kala saara waxay indha arkayaan beelka gooyaan war waxaan ku kala saarayna waa kala saaraya aku dhameeyo ay ya labada baldocun isku beed amba Soomaaliya kamid noqo xamar laga xukumo oo cashuurta meel ku shubo oo calanka buluuga ku kalsoonaada amba sida iyada intaad rag noqotaan ood xiniyeelataan waxa tiraahdaa war anagu Soomaaliya waanu ka goonay maamul gaar aanu leenahay ciidan gaar aanu leenahay shaqo kuma lihin laakiin lugna xaggan aan kula jirayaa dantaydana waan wadanayaa Soomaalina ma jecli dowlad baan sheeganayaa ish macquul su-aashaasan ka jawaabayaa marka gabadhii horena waad weydiisay horta niyow daruufta waxa la yiraahdo general ogow daruufta waxa la yiraahdo horta qof lagu lama yaabo daruufta ilaahay ba keena daruuftu maxay tahay Soomaaliya saad u ogtahay dhibaato ka dhacday way burburtay een waxa weey haddeera Soomaaliya laftirkeeda itiraafka qaatay oo haddeera ku meel gaarka laga saarado ogtah nidaam waxay qaadatay federalism leey adiga meel iska dhig adu gooni baa halka inaga dhig adiga ma ka hadlayna Soomaaliland een federaalki markii la qaatay anigu waxaan noqday state kamida een hadii la kuray Soomaaliya noqday Soomaaliya marka haddeer la isku soo aruurinayay waa la soo waxeynayay waa la soo dhisay anshuurta aad sheegayso marka adduunka sidoo dhaqmay Itoobiya ba sidaa weeye wadamada federaalka qaata Mareykanka anigu jeego sidaa weeye state ku wuxuu ku leeyahay een dawladda xaq buu ku leeyahay
dowladuna state-ka xaq bay ku leedahay iyo canshuur iyo canshuurta inay iyadoo qaado heerkaas sidaad u ogeyd haddaad ogeyd hadii kale hadda ayaan ogeyd baa la hirgeliyey barnaamijkiisa uu socdaa in dam canshuurta la mideeyo in haddii la ku reeyo badda weliba canshuurta badda laga qaadayo kalluunka iyo ganacsiga wax walba la mideeyo in dowladda dhexe loo celiyo lacagta nidaamka uu socdaa waa dowlad curdana wey wixii oo dhan baa curdana soomaaliya hadda ere dhibaatay kasoo kabanaysaa hort jeneral ogow middaa middaa wey midda kale oo soo raacda waxa weeye soomaaliya annagoo ah xitaa isku duuban iyo somalilan marka la dhaho inaad ogaatid weeye aduu waad idhihi kartaa shaqo kuuma lihi waan kala tagnay yes dee soomaaliya kuma xukunto xaqaaga waa lagu siinayaa dowlad baad samaysatay nidaam baad samaysatay kala dambeyn baad samaysatay nin walboo soomaaliya maanta waa ku badbaadayaa xaafadaada at the same time adiguna inaad qirtid weeye qofka kale xaqa uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahy inaad muujisid weeye haddaan somalilan negative clear ka sheego waxaa noqonayaa dee qof bias oo inaad er macaane xaq darre ku taagan baa noqonaya marka adiga wixii kugu xun waa inaad sheegaa wixii dhaliil ah wixii wanaagaagana waa inaad sheegaa aad qabatay sidaasi lamada adigana inaad iga dhaliisho ma anu tusaale ahaan puntland soomaaliyado kale oo dhan oo burbursan ayaan anu maamul samaystay soomaali ma ah sidaadoo kale sida soomaali u tahay dhalasho ahaan soomaali u tahay ethnitic ahaan baan u ahay 19 sanaan maamul haystay wax walbaan qabsaday amni baan samaystay adaa igu badbaaday kan muqdisho ka yimid baa igu badbaaday nin walbaa igu badbaaday haddaad marka inkirto aad tiraahdo waxba ma okay waad mahadsan tahay badbaaday iyo maamul baan samaystay iyo waxaan aad ka hadlayso mawduuceenu maanu ahay su-aashii aan ku weydiiyeyna caadiga maad jawaabin war annagu haddaanu reer soomaalilan nahay waxaanu taagan nahay waa reer soomaaliyo soomaaliya annaga waa isku kaayamid walaa garowo walaa boosaaso walaa kismaayo waa isku kaayamid markii horena waxaa layskugu yimid waxaad 5 soomaaliyeed wixii isku tegayna waxay ahaayeen waqooyi iyo koonfur tiina way suurtogeli weydo dhibaataa ka dhacda waa la kala tegay state maaha puntland waa 2 gobol oo soomaaliya ka mid ah horta taa inaynu kurnaa wanaagsan waxaan meesha isqabanayn marka caqliga saliimkii shaqaynayo waar midnimaanu ka shaqaynaynaa hooyo soomaaliyeed baa noo karaan ugu badbaaday iyo calan gaara iyo ciidan gaara cashuurahaygii baan qaadanayaa burcabadadaydii baan diranayaa al-shabaabtaydii baan diranayaa soomaaliyo dhan baan dhibaateynayaa gaalkacayaan ku dagaalamayaa state aanan lahayn baan raadinayaa adigoo beela oo beel soomaaliyeeda oo itaalkaagii ciidankaagii yaraa mushahar u waayey ayaan marna laascaanood iyo sanaag isku qaadayaa marna gaalkacayo mudug isku qaadayaa marna soomaalinimadii baan dadka ka xigtaysanayaayo haydha jecli beerka jecli waxaan taaganahay soomaali baan ahaa oo midnimo soomaaliyeed baan ka shaqaynaya xaggee bay iska qabanaysa miyaan la odhan karin okay jenerow okay, su-aashaasaan ka jawaabayaa haddaad ii ogolaatid jenerow horta puntland marka la yiraa anuu maamul marka waxaan ku yii soomaaliya federaal bay qaatay aduu ma aduu somalilan maada oran federaal baa noqday laakin soomaaliya waa central system wey baad aduu saasaad somalilan ku adduoonaysa annagu federaal baan qaadanay calamo gooniya baa federaal walba leeyahay oo lagu garto calanka soomaaliyana waa lagu midaysan yahay horta midda qodobkaa wey qodobka labaad labada gobolos puntland aad sheegaysid haddaan bataada kuu raaco gobolka nugaal iyo gobolka bari oo laisku daray dhul ahaan somalilan gebigeeda dhulka somalilan isku iran jiray waa ka weynya haddaad jorefiga haysid weye mid kastawaa kugu diidayaa waa waxaad idinku iska dhaadhicisaa waana aragtidiina gaaban ee shaksiyanka ah gobolka sanaag oo laascaanood oo keliya sanaag oo keliyi waxa uu la mid yahay 50% dhulka soomaalida haddaad wax garanayso iskaga kaale hargeysa iyo hargeysa waa 80% kilomitr muqdisho waa 100% waa caasimadii labaad ee berigii hore laisku odhan jiray soomaaliya garoowe waa tuulo 2015 la sameeyey afweynaa magacaabay horta ku warramee hal beel baa degta oo majeerteenaa dega garoowe iyo boosaaso somalilanna waxa dega 7 beelhorena meel ka dhammaamaysa horta ku warramo kama hadlayno garow iyo hargeysiyo waxan baa kala weyn mawduucaynu ka hadlaynaa waxa weeye federaalka macnaheeda ma taqaanaa horta sayaa federaal noqota horta federaalka macnihiisu maya ogasha state inaan ahay soomaaliya ka mid oo federaal ah
وفدرال كصومالي إني قاتي فدرال واحد ليه ما أقولش هذو إسك هذو صومال هذو بنان كتاجن مي صومالي ما أقولش استيد استيد واحد ليه ما تقارن معنيسة دي استيد واي استيد واي واي لوكال جوفرمنت أو أندر فدرال جوفرمنت واي استيد من الأساس واي ما الله بقبل أو يرير با استيد نقولي تاكو مرة عسني طلبات فدرالك معنيه سمحوية يا فدرال نقطة فدرال سياك كاني فدرال واحد نقطة إذا الله لا يعد كوه شيء سه إلى فدرال نقطة ودنك كوه شيء يا فدرال مريكان ون هل ودن وي أوكي أوكي مريكان ما قال يصير والله بقولهم مليون أو كل الدين أو كل السنتي هذا إسكرب ديجين تدبا مليون ما قالنا كونفورت الصومالي يدك كون نول وإسكو الدين وأسكو أف وأسكو دقن وسني وأسكو طب وأسكو دير وأسكو قبائل وقعل ما انتين فدرال لكينو خرطوا مضنوع فدرال كنو وح سومالي ده كو يميد ماها إيه ووح ودمشي شيء وقالا لغا سومان قوري أوكي جن أوه إيه هاديرو إيه هاديرو حكا عدحك إنت هداد أوكي هاي محاد أكرا كلا سامرك إنت هاسي جبي جنب لبي تون مليان بانا هاي أضو محاد نوكرا كلا سامرك شوك ما يعني قصدت على ذيك كلا شرنا كوشي قدورة يعني كأقطع ماذا هي فدر المعنى إذا كوشي قو فدر اليتوب يوكل النقطة كين يوكل النقطة واي واكل الدين كين يوافرت المليون and يتوب ينوح ويا سجاش المليون أكل قوم يدوكل واي هاي سجاش كم مليون اليتوب يا عيدا كلي إلا له دولة حاشة قيسة رئيس الوزراء إثيوبيا حكومة أديس أبابا لوقت تليا عشور تود ملبا لقوة الشباب واد فانتانو ملاين يا ملك ليا لوقت تليا أدون كان رئيس الوزراء أمام مدحوينها قابلة ترى ماذا مدوبها الكرسي بي كلي ما حاك هاني برسابي اللي هو برسابيو ما مل قبلت هو برسابيو ملاين بوليس بي اللي هين أو لا إله دوت بقودي قبل والبا oo inta ay jiraa amniga luqadooda la isku fahmo ashuurta meel kaliya xuduudahooda hawadooda dhulkooda dawladda federaalka Ethiopia ayaa xukunta Soomaaliya hadeenu soo noqono halkee lagu arkay dal lix madaxweyne leh oo inta soo baarlamaan leh oo meel qabiil waliba ciid ay sameystay oo dabka la kala qaadanay oo ashuur meel loo maray oo ciidamada jani waa amni soo ilaalinayo wadista federaal waxa sa federaal u taqaan horta ee jeneral ogow ee su'aalo badan baan na weydiisay horta anuu su'aalo saddex afar su'aaloodna waa ku weydiinaya intaan ka bixin afar su'aalood baa rabaa inay iga jawaabtid anagu waan ka jawaabnaa si hufan oo turxaan la'aana niyo federaalka haduu qalad yahay iyo haduu sax yahay anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan hadaan kaala hadlo waxaan aaminsanahay Soomaali way wax la oran jiray tusaale ahaan inay Soomaali oo dhan dad yar yihiin oo hadda diixda la tiriyo konton milyan aysan gaari karin Soomaa jeedin waxaan aaminsanahay hadaan helayo Djibouti iyo NFD iyo dhulkeena la ka qaatay oo gumaysto bixiyo dhan iyo anay kuligeen hal dawladda dan noqono oo super power East Africa oo dhan anagu inaan xukuno horta taasan jiclaan laha laakiin lama helin duruf baatimid Djibouti waa tagtay de kulli kishanaal anagii baba yaaban oo Soomaali tabar dareedeeda de maba soo noqon kara Soomaali xoog leh haday maanta jir lahayd oo adiga qayb ka ah in Soomaaliya weak ay noqoto dis aan xoog lahayn lahayn iba baba anay ta NFD nin baba ay waxa soo doonimayso kulli kishanaalna nin baba asan waxa ka soo doonimayso Djibouti-na sidoo kale anagu hadaan power noqono labadeen isku tagno saddexda kale iyagoo nambar iyo toban ay noo imaanayaan macala Ethiopia la socota waayo baddi baan haysanaa qeyraadki baan haysanaa nimcadi baan haysanaa ilbaxnamadi baan nahay Afrika anaga maamulay ma garatina okay waad maalsadahay qodobka waxa ku kaba gabeynaya marka inaad yarow in federaalka anagu hadda aan qaadanay damba noo geysay waan ognahay inuu soo qurux badnayn Soomaaliya mid ka qurux badnaan lahayd oo sidii hore ah oo xurriyad dadku wax u soo doortaan oo dadku codeeyaan laakiin mid hadda jirta waa mid dadka lagu kala badbaadinayay waa mid nidaamka lagu soo celinayay insha Allah markaan fogaaynaa waad mahadsan tahay waqtiguna uu koobay dad badan way soo codsanay aad baad mahadsan tahay dadka aad la hadlaysaa ma aha dhagaxaan
mana haddad aad adigu kolba si aad ugu la hadlayso taas oo runa ayaa wanaagsanaan lahayd wabal horta Soomaaliland iyo Soomaaliya ku dambeysay garow aad ka soo jeeday garow aha golaatay in Muqdisho laga xukumo oo ma taqaanaa cashuurta ay garow Muqdisho geyso bal horta oo golaato calankan ha tuurto ايش معقول يا اخي وها مع dadka aad u sheekeynaysaa ma aha dhagaxaan jeeran ooge jeeran oogaad walaal ana waa ogalaa dawladda Puntland dawladda Puntland baan la taagantahay Soomaaliyaan aad leedahay mana ogolida Soomaali israacdo maalin walba ciidan yar afar ciidan aad la saanood ku soo jeedaysaa aad gaalka caya ku Soomaali dadka kala dilay ee Cabdirashiid Cali Sharmaal ka dilay ee afweyna diiday waa garowga weey boqortooya noo Soomaaliyaan xukumeeniya kursi jacayl baad Soomaali u baabiinaysa horta marka hore qaladkaad gashay walaal horta marka hore adigu sax runta isku sheeg Soomaaliina israacdo ma ogolid annaguna waanu idin fahmaynaa state baad rabtaan inaad ka samaysaan dhulkii Soomaaliyeed maalin ba reer baad isku qaataan dhibaatada ugu badanna idinkaa wada marka inaana dhibaata waxaan kuu sheegayay af su-aal su-aal baa ku weydiinay iga jawaab oo si hufan uga jawaab jeeran oogo su-aalahaas wax badan baan kuu qabay wax badan baan laifkaaga daawaday horta kow soomaaliya riisanka aad uga go'daan waxaad ku tilmaanteen kadib markaad wax ku darsateen cadaalad darro ay dhacday dowladdii laydin dishay laydin ku dulmiyey waad waxaad tiraahdaa anaga xorriyadayadii baan dib ula noqonnay soo maahan sidaas dulmi baad ka cararteen haye bal fiiri su-aasha aan qaba marka waxa weeye shalay markii siyaad barre oo dal hawshan bilaabay ninkii ugu horreeyey oo diiday aniga ah oo yidhi war dulmiga kan igu socon maayo saraakiishii ugu badnay ninkii laga dilayna anuu ahaa snm haddii la sameeyana ssdf ba ka horreysay adaan kuu imada waxaan ku yidhi wareedhe dalkeenna aan isku darsannay aan badbaadina nintaan dictatorkaan aan iska qabanno maya isagaa saxan baa tiri haddana adigii baa qaylinayo dartiis baa soomaaliya uga go'ay baad leeda aniga marka wixii laigu sameeyey adiga wax lagugu kaa daran baa laigu sameeyey dhulkao dhan baa laiga daxiyay etoobiyaa la igeliyay barkadi baa laiga gubay waa la ilaayay saraakiisha laga ciidamada laga xira wax allaali wixii madaxaayo dhan baa laiga xirxiro su-aashaad weydiinaysaa markaa maxay tahay wartaugaar aniga intii laigu sameeyey amba wa inta lagugu sameeyey waa laigu sameeyey maxaa kugu gaara oo soomaaliya uga go-aysaa aniguba kama goyin anigu ma diidani waan awoodo anoo qabiil ah haddaan doono inaan dhaho ma rabo soomaaliya waan awooda waayahay waar cabdirashiid cali sharmaalka adaa dilay afweyne adaa diiday maamulka ka jira koonfurta soomaaliya inay mid noqotona maanta adaa diidan horta runtaanugu waxaan diiday anigu waxaan diiday aragtidan aan daacadda aanad ka ahayn eenad midnimo soomaaliyeed rabin eenad dan soomaaliyeed rabin oo aan ku xukumo weliga boqortooyaan ahay ilaa lixda kiina adigaa meeshii xukumaya soomaalina kugu dul dhammaatay meesha kama taga waxba kuma tare waa la xishoodaa waa la isla khajilaa haddaad waxdowladdiiwaalaga ilaa lixda kii adaa xukumayeymaxaad u riday maxaad u riday cabdirashiid cali sharmaalka maxaad u dishay nin shaksiyaa dilay madaxweyne soomaaliyeed buu ahaa oo ummaddu raalli ka tahaye bal maxaad ku diiday afweyne iskaba daabo afweyne xukun military buu ku qabsaday nin shaksiyaa dilay baa lagu yidhi siyaasadninka jeerteenaa dilay sababtuu ku dilay maxaywalaale shaksi buu ahaaye dowladna ma dilin beelna ma dilin shaksiyadiisu u dilay ilaa haddana lama garanayo sababta u dilay ilaa hadda qofka cadaynay marka u dhahay sababta u dilay haddaba yaynaan khayaali iyo humaag iskugu sheekeen annagu maanaan diidin soomaali markii snm waxaa lagu dhawaaqay slm waxay ahayd somali national movement bay ahayd soomaali oo dhan inaanu xoraynaan ugu talagalay maalin alla maalintii aanu somalilan xoraynay ee beelaha iyagii aanu gacmaha isqabsannay cabdilaahi yuusuf oo kursi jacayl iyo boqortooyo ummaddii soomaaliyeed ku dhameeyey ayaa yidhi anaa madaxweynaha
جلال العيدين يا علي مهدي با هوفكيس كو قاطي وخي كدعي وا لوغا وا تي دكن تكن نقطي ايتوبيا كا وا تي لكيناي مريكان كو وا كي ايميد وا كو ويس عني لفاه يدي كو وا كي تاتاي امتي سومااليد وا تي بركعدي ده مركي اد وخي حمبدي اد اسكبا راعيسان ا بوقرتويا نايا كرسي جعل امتي اد كو ليسان ما دوقمان الله بنتي دي بانو كرنيتي تيجي ما حد هو ارتاج انت هاي ما حد هو عبرنا صح انت ايجي جوا ادي قبل ما تعلن لقوا عبرية ارتواح سوى الدقائق دعايده الرقيس كا اذا كان سومالي نعب انت سومالي يد ودين ادملها ما يتسارى يا رب سينا قبل هاد الرقيس هاي بس سارى كوا قبل هاد الرقيس اكودا مايو اكودا مايو اكودا مايو ما انت اود وحنو لا يهاي اود وحنو لا يهاي ان الحدود هاي قدر الحدوخ اود وحنو لا يهاي تا in wax Soomaaliya sheegta aanay Soomaaliland cagaha soo dhigino macaangag aan noqdo oo sidii siyaad barre aan sidaan u maro waan kara haye laakiin marka Google fidiyay ayri waa Soomaaliya soo dhaweeyay heer waxay marayaan ay kaba doodaan qaranimadeeda iyo jiritaankayga iyo dakadahayga ugu mashquulaan taas waa taa waan ka talabaad adiga aan ku dhiibey Soomaaliya Soomaaliland oo dhibaatada kala gaadhay aad ogtahay oo Soomaaliland leedahay anigu waxay igaan gartay shakhsiga intu argeysa ka taga xamar qabta ee madax xilka wasiir ka noqda amba afhayeen u noqda ee aniga qaranimadeeda iyo jiritaankayga xaqira aniga oo aan diran ila Soomaaliland baan matala ee baniga sheega markaan ila war halkaaga iska joog naga tagtay wadna xaqirtay وأنا حاسيديسا سوماليات كم النقطان نجا سومالي لامبان ليرال كي هل كاجا يسكتشوك نكية حاسيدي حقيقية لا وح سومالي لان ليرال ما تشتوى مع من قبل هذا سومالي على جح حكومة دبي وصل نقطة قد أي حردا محط سومالي لايت كا ما يكاس واسياس واس كاس واسياس هذا سياسة دقلي حق بعض أقول لك إن الديس إن حرتو لكن واحد كهلا يدتك عادي أو برشدة أهمن كهلا يعني عادي يدتك برشدة إيه سياسة أنجلين إيه ما أنت سومالي لاندي باتسوا كوي ما أظن ما إذا جينا ساتصار عن علدون يا جماد هذا اللي حرا يوكلتو إنا أبو أنقرن عم بارينا سامام الكوح كوسمي أو أوبينيون كودا أوبينيون كودا ما عندنا كوس قفتين وأوبينيون كودا أوكي إيه عادي هذا الكا أجا أفكار يدعها قايس مقلا. تتكاسي سياسة بكلام باتري سو ماها. يا. ها فكرة دورة وين؟ تتكاسي سياسة بكلام باتري سو ماها. ها كوا سياسيين وين كوير وسير حلبان كوا حلبان كوير. أدم هاتسن. نعيم قرن أفهيان كفر ما تشهي. af hoogayn tartan ee farmaajo ayay ahay demel lagu magacaabay ma jirto marka ma quraan bay ka akhriisay muqdisho somali laan aanu ma barak bay tiriye may afayaan ma timaal muuso cuntoon isagoo sababala ahaba inta uu gacan haadiseen sugata aad uu gacan haadiseen ayaa siyaasad galisteen haye owri marka warniman yahow iska daaya murakan iyo indhaaday aasha ugu dambeysay inaad yaro macaan waa aad ba wallahi u maadsantay waqti fiican baa yeesay allah ku sharfo hortanin odayaa tahay waxaan jeclaa aqligaaga iyo talentigaaga inaad horta soomaali isugu keento wanaagida ka shaqeyso baan jeclaan lahaa laakiin aad yaro su'aashay ugu dambeysay waxa weeye in kala go'a soomaaliya iyo somaliland waxaad ogtahay adduunkuna inoo sheegay anaguna aan ognahay hadaan kala go'ayno ama maanta soomaali la qotraafayso waana anigu ku soo garab istaago ano walaalkay aan ku yiraahdo okay wada noolaan weynay niyow nimaday ama waa inay hadii la kureey ku imaata sharciyad ah sida sood suudaan iyo noor suudaan oo loo kala jiray oo maxay tahay afti in la qaado okay afti baad qaaday marka 2002 iyo 2000 kuma qaahayd ba afti baad qaaday waxa tiri dadka reer Soomaaliland waxay go'aansadeen Soomaaliya inaan laga mid noqon
سو صح معهم السؤال بدي تيني السؤال شيء ما السؤال شيء مركب واحد وياك حقي منها إني دتك سومال لان أترادين عضبي قادين أي ليين سومالي كم منهن عضبة على قاد أوكي سؤال شيء مركب واحد وياك نادرو هذه دتك سومالي لان أن أديك أو أه سومالي مدلقها أدقو أنست إن أتكجو أدين إن حرية ده أنا أي كنت مد أنا وأنا أنا سيدات أمسات حق وقول هنا أقول حق يجو إميسي Somalia tay ogalayn inaan saaku dhacdo ma ogasha in afti la qaado oo Soomaaliland goboladeeda oo dhan dadka degan inda laba santuuq la dhigo la dhaho Soomaaliyo mida iyo Soomaaliland oo go'aysa labada u kala codeeya in la dhago tuulo walba iyo magaalo walba oo ay adeer ku rooyay santuuq la dhiga ma ogasha ay aalamku la daawado dadka afti laga wada qaado ma ogasha hawa loo qolahay waana la horona waa loo qaaday 1979kii boqolkiiba 99 baa codeeyay iskuna raacay imiga waa labadeen iyo international community oo dhaxdhaadinaya ay taagan yihiin baa marqaati ka yihiin waa loo qolahay waa loo qolay laakiin maxaa ka horeeya horto mid adigu garo haye garo oo kala tashan maayo inaan gooyeen aanan gooyin horta Soomaalinimada xilkama saarna waxay sameysayna waa loognay taariikhdooda oo dad Soomaaliyeed ma wadaa Soomaaliyeed ma nin walaale laakiin mid baa ku sheegaya aye muqdisho maxaa ka gaaray waliga muqdisho aniga maxaa ka gaaray aniga Soomaaliland baan ahay aye ma garat aye waxaan aad u dhaliilaya oo aan qalad yaani gafa ku tilmaamaya dadka maanta Soomaaliya oo 2019kii taagan halka 2019kii maray taagan on dad iyo xoolo tala iyo tusaale midnaba aan haynin qabiilkii iyo qorigiisu ku haysta dadka maanta ay wada hadal baan la galayaa horta aanu kullu fid macinta geel qadalka saaraya reer Soomaaliland sheeganaya taas waa mid ay waxa maanta Soomaaliland ay ka hadlaysaa waa ictiraaf ee laba dalo kala go'ay wax isku jira ma aha ee 2019kii bay Soomaaliland fushay oo xuduudaheedii amnigeedii ciidankeedii dawladnimadeedii nidaamkeedii dhisatay koob waa ictiraaf in aan duuka kamid noqono anigu waxaan qabaa hadaan ahay jinan ugu fikirka ah ictiraafku inuu gacantayda ku jiro oo aan u baahnay Soomaaliya aanan u baahnayn ba Soomaaliya wax leeyda sideebuu ugu jira wuxuu ugu jira maanta number 1 horta Soomaaliya waxba uguma baahniyo 26 sanaan dhisnaano bilaa ictiraaf oo intan qabsaday iyo heerkan gaaray waa kaafiya kala dheeri iyaguna 2019kii bay marayaan aniguna 2018 baan marayaa doorashadii hal doorashay qabsan kari laayeen 1-man-1-4 ciidan bay dhisan kari laayeen amison baa xukunta way isku tashan kari laayeen cashuur bay urursan kari laayeen horta ma aha inaan ku mashquulo sidee baan ictiraaf ku keensan karaa koow wax soo saarkayga isku badmanihin isku xuduudmanihin wax naga dhexeeya ma jiro badihii hawadii xuduudadii waxiiba gacantaydii ku jiraan alxamdulillah rabbil caalamiin maxaa la iga baahan yahay beerahayga iyo badahayga kaluunkayga iyo wax soo saarkayga oo la soo baxo dhulkayga oo aan quruxdiisa iyo sharaftiisu kor u qaado warshada oo aan samaysto kaluunkayga iyo dhoofiyo xoolahayga iyo dhoofiyo beerahaygii 5 milyan weeye dadkaygu ilaa 7 milyan oo wada qaniya meel walba badiya beer baa ka xigta dadkaygiiyoon aqoontoodii iyo wax soo saarkoodii dhiso markan intaas sameeyo qof waliba hoostayd u imanaya waad fahantaalaakiin su-aal baan ku weydiinaya adiga su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay Soomaali baanu wanaageena wadnaa iyo kolba dhiig Soomaaliyeed baanu aanu subaynaayo marna drones baanu u adeegsanaynaa Al-Shabaab baanu dad Soomaaliya ku sheegaynaa marna mudug baanu isku qaadaynaa dad gacalo walaala ah baanu kolba dagaal ku qaadaynaa marna lascaanood sool iyo sanaag iyo cayn Soomaaliland bay ka mid yihiin dad hartiya baa dega oo Soomaaliland jecel oo nabad ku nool waxaan idinkoo qabiil yara aad mar walba dad Soomaaliyeed dibtooda uga shaqeynaysaan maxay tahay idinkoon Itaal lahayn idinkoo ciidankiini gaajoonayo idinkoo ma taqaana
aydaan waxba iska celin karayno marna reemudug ay eryanayaano aad leedihiin maraykan ow naga soo gaadho nimankan waa al-shabaab horta aad u deegaantaaa difaacatay maamulkaagaa difaacanaysaa aniguna xaq waxaan u leeyahay aragtidayda inaan sidaasoo si lamida dee aan waxaan aaminsanahay aan sheegto horta puntland waxay aaminsan tahay dastuur ahaan iyo nidaam ahaan sool iyo sanaag inay ka tirsan yihiin waxay ku aaminaysana waxa weeye xuduud ingiriis markii meel laska dhigo laba arrimood weeye kow dadka sool iyo sanaag degan annagu maanan qasbin 1998 isimadooda iyo waxgaradkooda ayagaa puntland dhistay annagu maanan qasbin dad inta dhagax soo qabanay maanan qasbin midda ayaga la yimid oo iyagaa la yimid deegaankana iyagaa degan ayagay ka timid anugu ma qasban mana qabsan laascaanoodna waa joogi jira waa u tahay intii cabdulaahi awsan soomaaliya aadin puntland baa ka tirinaysa adaa qabsaday waxay puntland ku joogtayna waxay ahayd rabitaanka dadka way ahaydna adar macaan marka adugu waxaad ogaataa puntlandta lagu sheegayo dadka deegaanka somalilan degan reer somalilan ayaa wax ka dhistay haddana iyagaa jooga adugu haddaad awooddeeda leedahay dadka puntland rajooga reer somalilan miyaad soo kaxaysan kartaa waa maya ayagaa rabitaankooda meesha ku jooga horta middaa middaa wey midda kaleeta inaad erojenal ogow adugu haddaad diiday adoo beel weyn ah oo beesha dhexe ah haddaad diiday inaad kala go-did maxaad aniga oo jifo harti ah ii kala goynaysa anuu nin harti aan ahay somalilan xaq baan uleeyahay taa inaan hadda sheegto aan ihaa somalilan rabaa inaan dhaho xaq baan uleeyahay waayo nin harti aan ah deegaanka waxbaan ku leeyahay somalilanta aad sheegaysaan degana anugu sanaag cidna igama xigto laascaanood nina igama xigto anoo reegaro waabaa wax ku leh sidaasi lamid a hadda ninka la yahaa muuse biixi waxaad ogtahay inuu kasoo jeedo d d s buu kasoo jeedaa kelka shanaad buu ku dhashay dhulka la qaatay buu ku dhashay maantana waa madaxweynaha somalilan muxuu ku yahay wuxuu ku yahay reer buu ku noqday qabiil ahaan buu meesha ku yimid anigoo hartiya adoo beel weyne ma jecli inaad kala goodo anoo hartiya soomaaha waqtigaa nagu gaaban waan soo koobaya horta adoo hartiya anugu kuma kala goyne isticmaal baa xuduuda dhigay caalamkaana kala simanahay adduunkaana ku dhaqma taasi waa taa haddii aad adigu leedahay midnimo soomaaliyeed baan mar